السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وادع. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، رمضان مبارك. سولوا هذا ولا ريال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رسول الله محمد، رسول الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا رسول الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصوم علي محمد أي واحد سلام ولا هي شرفت له كل جيم بقى محاربة إن هرت هل كان كو وترى أرتيدي يريرت أصوم علي ده أي مانتا صوبنا بحدي ابتحان دي اللي جوجي اي برور دي قد حد الصوماليو ان او تالو فان هل كان هرت تعسيد يبوغادين ودر هيا ارضي دي يرير ما انت حبت دي كود عادي دي بك كود عاي انت دعوة انت دي مت الهي نحريس دي جنها كورابيو انت دعوة عن الله ككئيو ارضي دي يرير نمي مقليسان ارضي دي يرير نوحي قلب صدين مالح waxa looga joojiyay waxbarashadoodii imtixaanaadkooda lagu joojiyay ba khaladaha horaana idinku ku sheegay wax la yiraahdo dawlad ma jirto wax la yiraahdo maamul ma jirto waxa weeye magaalada Muqdisho ayaa group mafia ah loo soo dirsaday ayagaa sidee doonaan ba banaadir street uga shaqaysanaya maantana waxa weeye xasuuqidii waxaa bilaabatay ardayda yar yareed ee barnaamijyada ahayd ee innocentida ahayd innin waalan ay xidid yihiin maxamed farmaaji le waxa waa reer aan dhawadaag inuu ciyaalki yar yaraa ee imtixaanaadka u socday ka joojiyay ee la leeyahay goodax waalan odayga waalan ee waashay ee marna xildhibaanada ku tilmaamaya inay argagaxsan yihiin marna iska hadlahaya marna Puntland maxay ahaayeen iskuulladooda iyo ardaydooda wax ka sheegahaya markii loo soo jawaabana cabsi awood isuu ka qaba Puntland uu maxay ahaayeen apologies uga bixinaya wada haddana uu ku soo jeestay ardaydi yar yaray flower ka ahayd ee dalka u soo kici lahayd waxbarashadooda inuu ka joojiyo meelis waxa idin cad Soomaaliye anigu markasta waa idin la hadlaa warkaygana wax ma ku qaadataan nila xasuuqiyay nila gubiyay nila baabi'i sidii nila rabaa niliga yeesho ha nili boobo Al-Shabaab ha nilagu soo milkiyo Al-Shabaab ha nili soo diro siyaasiyiintii ni guryaha loogu galo baarlamaankii hal burburiyo hadda waxay taagan tahay ilmihii yar yaraa ee dalka u soo kacayay ee wax baranayay in waxbarashadooda laga joojiyo xasuuqna in loogu daro xasuuqna in loogu daro waxa la yiri qofka ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dubaa ishiina laga arkay marka sidii la rabay in laga yeelo idinkaan laga arkay waa idin sheegay dawlad ma jirto
وإدين شيء جاي معمول مترتو وإدين شيء جاي وحلي هذا مدحويني مترتو وحوي دبك والله هيستاه قال إدين كنتي نكال محمد فرماتيا قال إدين كنتي مريكان با وتباسبور مريكان وتا وحلوغو تلقل الشعب كين لحسوقو وهداد مغليسان إني لحسوقو دلكين إن لقاتو دلكين أنا إن لقاتو للوريغو oo sida aan noqotaan Israa'iil iyo maxay tahay Falastiin dhagax ku dagaalantaan dhagax dhagax markii inuu ku soo kordhugo hadii sheegaya dawlad ma jirtee dawlad sameysta ma madax bannaani diine madax bannaani raadsada ma garateen iska dul qaada cadawga idin saaran iska dul qaada gumeysiga idin saaran iska dul qaada ragaan idin soo shaqo tagay فيلا مرقال إدين فرديا محاما فرماتش يا خير بالي يا خير لاوي خير الله مسيي خير لاوي يا محمد موغي هرداي هرداي عاوي يا بروح وحك مقارد كسو عدم بوغا نقرت وحان دي اللي هاي صومالي يا اندها كالقادة Soomaaliya siyaasiyintii iyo wax garadkii iyo dadkii dawladnimada micnaheeda yaqaanayna waa idinka aamuseen Kenya la wada fafadhiyaa Gaala la wada tuugsanahayaa waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeey dhibaatada idin haysa idinka iska bixin kara qof kale idinka ma bixin karo maay waa la wada shaqaynayaa haddii annagii waddankii ma joogno waddankii ma joogno laakiin annaga waxaan ku guubaabinaynaa miidiyaha haddaad wax maqlaysaan saaki saad u soo bannaan baxdeen ardayda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed u soo bannaan baxa ilaa iska dulqaataan gumeysiga ilaa gumeysiga idin saaran iska dulqaataan ilaa raggaan idin soo shaqo tagay odaygaan maxay tahay qodax meelaha qodax odaygaan maxay tahay ii sheeg odaygaan ciyaalka maxay ahayd ka joojiyay meesha goodax ee Canada ka yimid ee baasaboorka Canadianka wata ee ilmihiisi Canada uga yimid ee ilmihii yaryaraa ee Soomaaliyeed ee hooyooyinka dhaleen masaakiimiinta ah oo Ilaahay xaalkooda og yahay isku dayay waxbarashada inuu ka joojiyo ilmihiisina Canada ay joogaan asagana ilmihii Soomaaliyeed ee masaakiimiinta waxbarashadoodii buu ku ciyaarahaya in la xasuuqo in waxbarashada uu ka joojiyo waxaan idin leeyahay shacabow kaka hurdada shacabow kaka hurdada waxba idin maanta idin ma harsanine kaka hurdada sheekadan waa sheeko isla og yihiin filna marqaan dadka fadhiya yaa way isla og yihiin waa inaad ka kacdaan saad maanta aska u banaan bixeen maxay tahay in ardayda u banaan bixeen dadka adaltiga dadka waaweyn ku soo darsooma soo banaan baxa waa inaad soo banaan baxdaan waa inaad iska dulqaadaan waa inaa iska dulqaataan dadka xeerun waay xitaa ardaydii ee ardaydii laaya xabadda ku rogay waxa weeyi waxay xeerinayaan malehe soo banaan baxa iska dulqaata heeriya idin saaran heeriyada iska dulqaada haddaan idin sheegaya anu markasta rutaa ka hadla xaqiiqdaadi ugu imaanaysanaani taasi waa mid waxaan leeyahay ardayda soomaaliyeed waan ka xumahay dhibaatada idin soo gaartay maxay ahayd ilaahayna ha idinka saaro dadaalkiinana wada banaan bixinana wada birina banaan baxa ilaa gruubkan dalka dhiibay ee gumeysiga dalka u dhiibay ee canshuurtiina qaadanaya ee idin soo shaqo tagay ee xoolo doonka ah ilaa iska dulqaataan waxa weeye banaan bixinana wada wada banaan bixinana u soo baxa banaanka ahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh u soo banaan baxa waxaan rabaa inaan ka hadlo ilaahay ha idin garab galo ilaahay garabkiina ha galo ana ka xuma aad baan uga xumahay sharcina ma jirto dowladna ma jirto waxaa sugtaan waa gumeysi waxaa sugtaan inni la gumeysi aad sugaysaan gumeysi baad sugaysaan taasi waa mid idinka idin ku xiran tahay inaad gumeysiga iska qaadaan iyo inaad gumeysiga ku jirtaan ahay may garateen taasi waa mid waxaan rabaa oo kale inaan ku xujiyo maxamed farmaajo
محمد فرماتش بودلان محمد فرماتش بودلان وعادي محو قرشي ساها محو قرشي استي محو سنك سوكر ديي محونا سوكر ديي إلا قفك بني آدم كاه مركو بحا هايو قرشو بحا مركو صول لابن هايانا قرشو بحا أيو كمي قان قارا أو وحو كسوكر صدا مركا محو كسوكر ديي محو كسوكر ديي محونا وآدي بدلا هاي سوى الدينة مركا محو كسوكر صدي محونا وآدي بدلا وحاوية صومالية أنا أقول مركز استوحادي يقول ما نيسان وحي حقيقة وحي رنة أنا العدالة أيانو هادلا صومالي ده ما تشعل قفك عدالة ده هادلا هيا صومالي ده وحي تشعليه قفك بنتا يا قبيلك قد دوان أنت شعبك صومالية بنت وشيغة محو صومالية محمد سوكر إيه اللي نقادي البدلاني محو سوكر محو سوكر إيه مسوكردي وفك بني آدم كاه هدو ميل آده هايو ولي رادة دل باد مسؤول كتهاي دولة قبلات باد آده ساح داد باد نحادنو آده ساح وآدنو آده سي كو وإنه كل الصعودان داد آده كل تالية داد قرب كاية تاغن dad maxay waynaad qorshe leedahay wayna balaanka ku qoran yahay way inay kula socdaan dad aadiga kula taliya dad aadiga maskax ka faa'ideysanaysid dad garab kaaga taagan dad ku dabad kula jooga dad waxa meesha ka socda fikradkaasiin haya xataa hadaad garan weydasaa waxa leesid dad halkaas kula gaara oo meesha kula soo xaliya waxa way maxaa farmaajo kaliya isbaabaha أسلوبنا كل جيب ديارة فورا قال إنك تجيب كوجو ترى وحقوب حابلان أسوق ودن إلا قف كست إسكما بحقوف كست وحقوب حابلان وإن وآمن سني هاي ماشي وآد هاي وحو آد هاي يو وحو كس وقصو كرن هاي دل كيسة ما قرأت دل كيسة مركو قصو النقدنا وإن وش يجا شعب كيسي وحو كلاسو كرني وحو كلاسو كل مي وحو كسو حليي wuxuu ku soo kordhiyay dalkiisa waa inuu u qudbeeyaa official maxamed kaligiisa iska tagay waxaan is ognahay inuu kaligiis iska baxo qalinkana jeebka ugu jiro qalinkana he jeebka ugu jiro wax balaana ugu san jirin meeshaas dadkii ugu tago yaa haday ku afduubtaan wax allaale waxay rabaan ay ka soo dhameysan karaan wax allaale wax allaale waxay ka soo dhameysan hayaan uu soo siixo waa dhaqan kiisaba waa sharciigiisaba waa aqligiisaba waa fikradiisaba noocaas ayaa madaxweyne ka dhiganaysa marka bidla waa tagi wuxuu soo kordhiyay ma jirto toddoba beri ma aqaan sideed beri uu fadhiyay khayr ayaa tagay asagana seedigi khayre ninka waardiyaha ah ee hangoolka ku haya maxamed farmaajo ee hangoolka ku haya maxamed farmaajo ee waardiyaha ka ah ee u taliya khayre hortay khayre iyo gruubki reer budlaan walheshiye soomaaliye been yaa isku sheegay anigu been igu ma imaanaysaa walheshiye waxay doonta baa lagu heshiiyey maxamed nooge waa yara isdhakiyey waa ishakiyey hakad buu galay waxaa loo soo diray safiirkiisa yamamoto yamamoto ayaa amar ku bixiyey inuu ka soo dego budlaan asoo wax qorshe ah wadan asoo wax la socda jirin
keligiis iyo qalinkiisa saxiixiisi asaga keligii iyo qalinkiisa saxiixiisi ahay iyo qalinkiisi waan xaansin ognahay meeshii inaana lagu heshiinin meeshii inaana lagu heshiinin ay gaartay in gacan la isku qaado axmed madoob iyo asaga inay gaareen inay gacan isku qaadaan markii waxaan malaynayaa beeshii caalamka in laga qarinhayay inaana loo sheegina u malaynaa beeshii caalamka waxa weeye marka meeshii waxay ku soo dhammaatay guuldarro in gacankaad bilowdo in maxay ahaytee ninkan layahay mika isixaaf uu ka caroodo in waqtigiiba lagu dhumiyey xaaf iyo maxay ahayteen axmed madoobe in waqtigii lagu dhumiyey wax kaloo laga hadlay ma jirto waxa weeye marka soomaaliyay reer puntland jaalis waa u waayey maxamed farmaajo inuu kula hadlo intuu khayre joogay khayre duufle intuu joogay jaalis waa u waayey inuu kula hadlo ayagana jaalis wuu u diiday inuu kula hadlo because waxaa la socday ninkii waardiyaha ahaa ee gacanta ku hayay soomaaliya ay dhegaysta marka ninkii waardiyaha ku ahaa khayre afqabaal waa ka soo dhoofay waa soo ambabaxay dan iyo gruubkiisiina waa la hareen laba beri buu sii joogahayaa baa la yiri budlaad dhinacyadaa laga galay dhinacyadaa laga galay dhinacyadaa laga galay kaabaqabiilaa loo soo diray dhinacyadaa laga galay waxaa la yihi laba beri noo joog inaan kula hadalnaa rabnaa inaan kula hadalnaa rabnaa ina way calaayiya xaal dantii la rabay waa laga soo oofsaday dantii la rabay ma aragtay dowlad goboleedka puntland waa ka soo oofsatay wuxuu ka soo tegay asagoo madluun ah ee cagajiidahaya asagoo madluun ah ee cagajiidahaya ayuu ka soo dhoofay wixii la rabayna laga soo saxiixday ilaa iyo haddana uusan ka hadlin wuxuu kusoo maxayteen kusoo dhameeyey shirkii uu ugu tegay dowlad goboleedka puntland iyo heshiisiintii dowlad goboleedyada intuu soo istaagay shacabkiisii soomaali ma soo hor istaagin awalba dhaqankiisa wuxuu ahaa meel kasta uu togo intuu soo saxiixo soo noqdo buu iska dhuuntaa suuq madow qodba sire wax kastoo dhulka waddanka xamar banaadir ka dhacaa kama uu hadlo qodba sire qolkuu ku jiraa waxa weeye marka waxaa cajiiba marka nin habqan ah habqan ah keligii iska socda keligii wax soo siixaya keligii ordahaya meeshuu aaday kala garanaynin maxaa meesha kaaga imaanay kala garanaynin maxaa kugu dhacay kala garanaynin iska socda ayaad waxaad ku haysaan idinkuna madaxweyne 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 waxaa cajiiba marka waxaa maqlahayey dowladda galmudug dowladda puntland dowladda jubbaland dowladda hirshabeelle dowladda koonfur galbeed dowladda banaadir soomaaliyay soomaali ma mid ah mise dowlado badan waay waxaa cajiiba soomaali ma mid ah mise waa dowlado badan
mise waa marka goob ilaa hadda waxaan kala garan lahaa ragga isku sheegahaya inay yihiin mas-uuliyiin ee ku hadaaqaya dowladda Puntland, dowladda Hirshabelle, dowladda Galmudug, dowladda Jubbaland, dowladda maxay ahayteen warheedaha war haddaa kulligii muda dowlad tihiin maxaad isugu dhegantiin oo nin walbaba gobolku dowladda ka yahay maad maamulatid. Haddaad kulligiin dowlad tihiin Puntland hadday dowlad tahay, Jubbaland hadday dowlad tahay, Hirshabelle hadday dowlad tahay, Galmudug hadday dowlad tahay, maxay teen Koonfur Galbeed hadday dowlad tahay, Banaadir Isteed dowladdeeda u ogolaada inay Banaadir Isteedna dowlad noqoto madax bannaan u ogolaada, maxaad isku haysataan marka? Maxaad isugu dhegantihiin marka? Maxaad isugu imaanaysaan marka? Ilaa nin walbaba dowlad weeye madaxweyne weeye. Ilaa waxaan leenahay shan madaxweyne, shan dowlad goboleed iyo madaxweynaha Banaadir Isteed lix baan leenahay. Marka maxaan isugu dhegannahay marka? Ma isdayno? Ilaa rutaa wanaagsan Soomaaliye, ilaa wixii xaqiiqa in laysugu yimaadaa fiican, maaha dhaqan in layscaayo, laakiin wixii loo jiga oo run ah ayaa laga wada hadlaa. Mar haddii gobol kasta uu dowlad yahay, madaxweyne yahay, maxaa isku keen xiray maad kala madax banaanaatiin? Ilaan qaran ma jiree, qarankii waa burburiseene. Waxaa ka socda Itoobiya iyo Gaala waxay noo qorshaysay qayb iyo xukune. Maxaad marka isku haysataan ood gobol gobol isugu haysataan? Maad nin walba gobolkiisa madaxweynuhu ka yahaye waana dowlade mu ismaamulo? Waa taas su-aasha aan ka rabaa dowlad goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ay marna leeyihiin madaxweyne, marna ay leeyihiin dowlad goboleed. Ilaa hadda confuse baa ku jira. Waxaa jirta markasta in lagu hadaaqo federal hadduusan state jirin, dowlad madax banaana jirin, federal ma noqon kartid. Federal waxay ku timaadaa markaad state madax banaan tahay iyo markaad dowlad madax banaan tahay, kabacdi bay federaal ku imaan kartaa. Statena ma haysatid, dowlad madax banaana ma haysatid, see federaal ku noqotay marka? See federaal ku noqotay? War Soomaaliyay sharcigii waad galagaran la-arihiin. Gaalo confuse bay idin gelisay, Gaalo confuse bay idin gelisay. Barkee dowladahan horumaray ee federaalka ku dhaqmaa, ee xukuumadda iyo state-ka iyo dowladda madax bannaan ku dhaqanta ayaa ku dhaqanta federaal. Annagii sharcigii ma naqaano, federaal micnihiisa ma naqaano, may gartay? Ayagii baana dul saaray, saa u kala maamulna ma naqaano, waxa weeye meelaha u soconna ma naqaano. Waxaan kala saari la'nahay federaalkii iyo state-kii iyo dowladdii madax bannaaneed baan kala saarannahay. Soomaaliyay ma madax bannaanidiin? Kow. Labo, haddaad madax bannaanidiin, ninkaa madaxweynaha ku haysateen safiiro ya eraboorka uma istaageen. Maxamed Farmaajo markuu eraboor ka soo degay, uu ka yimid maxay ahaayeen dowlad goboleedka Puntland ka yimid, eraboorka yaa ku sugahayay, yaa V I P-da la galay, yaa la shirahayay? Waxay ahaayeen ambaasatoorayaal, ambaasatoorayaal dalkeenna u ah marti ee dalkeenna fadhiye ayay ahaayeen. Weligiin ma aragteen madaxweyne dal dhan xukun ee madax bannaan madax bannaani haysta, weligiin ma aragteen ambaasatoor waddan kaleeta oo eraboorka u fariisanhaya? Miinis waxaa idiin cad, waa nil haystaa. Ma madax bannaanidiin? Safaaradaha Maxamed V I P-da la gala eraboorka ayaa idin xukuma, waa lagu haystaa. Soomaaliyay ma madax bannaanidiin? Kow, madax bannaanidiinin raadsada qarankiinina soo ceshta. Qarankii waa dhumay. Qaran ma haysataan, dowlad ma haysataan, state ma haysataan, federaal ma haysataan, xukuumad ma haysataan. Waad habaabsan tihiine soo dhista dowlad iyo state madax bannaan. Waa idiin sheegayaa, soo dhista state iyo dowlad madax bannaan. Taas baan idin leeyahay. Nin dhan baa soo istaagaya wuxuu ku leeyahay madaxweynaanahay, madaxweyne dowlad goboleed waa madaxweynaanahay. Bal caqliga noocaasa, bal Soomaaliyay bal arka. Kow, waxa weeye waxaa la yaabanahay oo madaxayga ka weynaatay
Soomaaliya ay waad aragteen dawlad goboleedyada oo dhan waa rafaadsan yihiin. Soomaaliya ay waad aragteen galmudug. Soomaaliya ay waad aragteen Hirshabeelle. Soomaaliya ay waad aragteen Koonfur Galbeed. Soomaaliya ay waad aragteen Banaadir State magaalada madaxda caasimadda. Mashruucyo ayaa jirta deyn dalka lagu siiyaa. Mashruucyadaasna waxa weeye qandaraasyo dowlad goboleedyada loo qaybiyo, dhismo loogu sameeyo, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto isbitaal, hadday noqoto dariiq laami loo dhisahayo, hadday noqoto bad loo dhisahayo, maaragtay canshuur waxaa la siiyaa. Mashruucyadaas ayaa la siiyaa, waa deyn. Mashruucyadaas waxa waaye dowlada kalaa wata, Turkigaa wata, dowladaha noo yimaadaa wata, waxa weeye ayagaa u dhisahaya. Deyntaasna waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, lagu leeyahay dalka Soomaaliya ayaa deynta lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa markay la yaaba anigu Soomaaliya waxa ku maamahdaa baa yiri run sheeg waa eeb sheeg. Horta weli ma arkin nin inta abaal loo galo yiraahda thank you, ogna abaalka qofka u galo. Waxaan ilaa hadda arkayaa inta dad abaal loo galay abaalkii ka abaal dhacay ee isku dayaya qofka abaalka u galay inuu cuno uu dabamaryeeyo uu lugaha ka jaro markuu abaalkii dantiisi ka gaaray. Waxa weeye Puntland ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato dowlad goboleed, waxa weeye Puntland waxaan isla ognahay in allaale intii prime minister soo martay dalka, in allaale intii madaxweyne ku sheeg soo martay, ilaa madaxweyne maaha prime minister maaha, gaala noo soo dhaadhaashtay. Wa allaale wixii mashruucya ah, wa allaale wixii maxay ahayteen mashruucya ah, wa allaale wixii dhaqaale ah, wax allaale wixii canshuurta banaadir ka soo baxda ayaga afku dhigta. Haddaada siininna ya waa lagugu bannaan baxayaa sidii Xasan Sheekh oo kaleeto, sida Xasan Sheekh oo kaleeto. Markii waxaa soo ogaada Xasan Sheekh kabihii lala dhacahayayo, sawiradiisa kabaha lala dhacahayayo, inuu mashruucyadii iyo wixii ay dantii ay rabeen ay ka waayeen. Marka waxa weeye meel kasta in looga bannaan baxo, waxa weeye marka Soomaaliya oo dhan ma Puntland baa, inta kale ma baabahba. Ilaa waa inaad u xaqsoortaa dowlad goboleedka waxaad siinaysid, waa inaad siisaa dowlad goboleedyada baahan mashruucyada, waa inaad gelisaa dowlad goboleedyada baahan. Maaha qof rooti haysta rooti inaad ugu dartid, qof rooti haysta inaad u dharagsan inaad ugu sii dartid maahan. Xaqu wuxuu yahay qofka baahan inaad cuntada siisid, asaga aad siisid baahida ka bi'isid. Waxa weeye Puntland ama dowlad ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, ma xaq ilaahay baa inay kontraktada, mashruucyada, dhaqaalaha Banaadir State wax kasta ay tiraahdo war aniga ha laysiiyo, war aniga halkaa laysoo dhigo, war aniga ha laysiixo. Waxaan idiin sheegahayaa marka dowlad goboleedyada ishaysaysta, dowlad goboleedyada isku dhadhagan, dowlad goboleedyada maxay ahayte buuqa lagu kicinhayo laysku dirahayo, waxa weeye jambal baa socda. Haddaad filaysaan inuu maxamed farmaajo mashruuc idin siiyo, haddaad filaysaan maxamed farmaajo dhaqaalihiin lagu soo dhibay inuu idin siiyo, haddaad filaysaan maxamed farmaajo ballamuhu idinka qaada inuu idin fuliyo, hasugu waayina. Waa allaale wixii mashruucyadii maxay ahayteen uu soo siixay Puntland, uu u soo siixay inay yihiin dowlad goboleed madax bannaan, meel allaale meeshay tagaan, waddan kasta ay tagaan u madax bannaan yihiin, wax kasta mashruucyo wax kasta ay weydiistaan inaana maya la oran. Dhaqaalihii Banaadir in 700% 60% ay ku yeeshaan,
محايا هايتان دم كود إن لو إسو قبل كود إن لو إسو وحاوية مكا ويأدو ويليه تسيان إني أيها ما هنا وح كلمة شيران صومالي وحا أطليا بودلان وحا لوغة تليا بودلان وحان أيها هين مصعون حيو وحانا أيها قرشيسا مصعون حيو وحان إلا يمرك حد الله يابنا حيو هداد كسو جيسان محمد فرماتي is gone محمد فرماتي دانتي للربي والله قصور رميستي dantii la rabay waa laga soo dhameystay labadii bari oo la cishtay ayaa wax kasta laga soo siiyay hadaad sugeysaan marka dowlad goboleedyada ee beentii khayaariga ku socda sidii Hirshabeelle Koonfur Galbeed ee Galmudug waxa weeye meel illa toobinta ku haysaan meel illa ayaa toobinta ku haysaan waxa weeye waxaan idin leeyahay isku tashada Budlaan waa isku tashatay budlaan yarkoodii weynkoodii waxay u soo istaageen ninkii kursiga la soo saaro xoog inay wax uga qaataan budlaan waxay u soo istaageen adduweynaha iyo caalamka inay istusiyaan ayaga ma ahayn wax kale inaysan jirin Soomaali kale inay jirin ayaga waxay gooyaan kaliya la ansixiyo idinka maxaa idiin diiday waa marka maxaa hee idiin diiday إلا هذا وحان قرى الله مرك دولود قبل يدا يعني من نكي كرسي الله سو سارو عالم كسو دلين دلين قبيل كو دون هم نغضو ووح كست أفير مين يو صحيح يو ممياي كعقل بديه داد كسو ماليات مياي كتعليم بديه دادك الصوماليات مسحر إن دسرعات بي وحكا سوقاتان دولتك شيك تحمر شوكتا إلا يهد وكرا قرى الله بحوية مك هير دولت قبل يديد الله هاد لها يو وإن أسكت الشتان وإن أدلكينا قبل لدينا وحكا سو سارتان وإن أدكو لحي سابتن تانيكي كرسي نليه سو سار مشروعي دينو وحي نكسيو وإنها هوستيج إن هذيك كل الليبل آه ومرنا كو ييرا هي مرنا كدير هيا وحاوي لكن وحنو شيغا هيا رير بودلان وحاو محمد إذين سيحي هاي كو وح بارلمانك إذين سو سيحي ماها بركي قوفك مركو وح سيحي هايو كونفرشن إذين سيحي هايو ومعي هايتين إذين سيحي هايا سيحي official waa inuu baarlamaanka soo mariyaa wuxuu idin siiyay waa xaq darro waa khaa'in wadarnimo waa eexasho waa wax khaa'innimo ah waa wax musuqmaasuqnimo ah waxa weeye gobollada walaaladiina soomaaliyeed hadday baahan yihiin oo rabta inaad aragtaan yaa waad ku gubanaysaan hadda idin sheegaya waad ku gubanaysaan دانيو واد كوبو بنيسان وكوغا هاي وكولا صودا انا كوغا هاي مودي كوليبا ابال وما هاي سان كوليبا ابال وما هاي سان الى كوفكا كوفكا كوناتي اي جلس بيكودرا وين ابال وما هاي سان لكن ايضا ما aydo inaad ku daba dhegaraato inaad maxay ahayteen aad sidii caqli camal aad markuu kaa tago aad dhabar ka sii toogato waa xaaraan maqda ah anu waa ka hadlaa xaqiiq soomaali waa ii siman tahay xaq darada aad shicabka soomaaliyeed ku haysaa ka daaya hadduu madax banaani idin siiyey oo aad ugu hanjabaysaan nin alla ninkii lasoo dilin dilay annaga waa goosanaynaa haddaana waxna la siinin iska goosta nin walba gobolkiisa asagaa iskale banaadir isteed cashuurta kasoo baxdana ayagaa iskale banaadir isteedn cashuurta kasoo baxda ayagaa iskale boqolkiiba lixdan kuma lihi budlaani
نين والبا عشور تسعة عسكري طلبات محمد فرماجي وحاد كسيحي حتي قبل كستا وصوماليات إن محي تخيرات كصوبها إناد كلها دهي برشنت والد هذا كمالي هيت قبل كاقة خيرات كاقة صوبها تسكالي دهي قل مدو خيرات كصوبها أياقا إسكالي هيرشابي لخيرات كصوبها أياقا إسكالي كوفر قلبات خيرات كصوبها أياقا إسكالي بنادر استاد خيرات كصوبها أياقا إسكالي تبلان خيرات كصوبها أياقا إسكالي أدينا خيرات كاقة أدا إسكالي لكن كما لهاي كرتي دولت قبل هدي هذا كردن خيرات كودا برشنت والا كما يلي كرتي كما يلي كرتي تانا إتكا يلي سمالي سومالي در قبل هذا دقن وان لطلين هيا وحان إذن الله يهي وريايا يسكت الشهد وريايا مامل سميستا وريايا داد أقول لميدين وايد وريايا داد لعقل لأويدين مال قليمين وايد وريايا داد إني كلاها لباش عالم كا يقرم دا مدوبة توكسر إيسان إنترنشن الكمونتك داد إذين توكسر ميدين وايد وريايا يسكت الشهد هدي نقطة بودلان هدي نقطة هرشابل هدي نقطة كونفور كالبيت هدي نقطة محيط بنادر سيت وحاوية بنادر استيت وإن يوماستي أي سبايستان دولة قبلات بنادر استيت مدح وينة وقارة تكتو دي ايربور كود يعيشورتو دي ايغا ليهين امام الكود ليهين إلا أن كقارة إنو دولة مدح بنان و استيت له و دولة و أنه إسكير و مدح بنان نحي إنتان سيدان نحي أي قال نو كلا قيبسي نوال بقبل كيسي هاقاكستو نوال بقبل كيسة ها نظيفة نوال بقرقيسة ها قرصة نوال بقرقيسة ها قاجست ما يمغليسان وان إذن لطليني تلادة سيسيني محمد فرماتشانا حق درو إذن كالي إذن محق سوري إذن كي يبودلان إذن محق سوري إذن كي يبودلان حق إني أولان أيو بودلان أصحيحي وحاوية مدحوين إذن ماهن خائن ودوية حاران أيو كرسي وقفنية إسكتو القادة محمد فرماتش إسكادو القادة هذا الشيء هيا إسكادو القادة كوانا قادة محمد فرماتي سيدة أركا اللوغة صوني سيدة اللوغة بهدي لي بودلان سيدة وحكست اللوغة صوصي سيدة أصغوا ملون أو ديارة أصوفورة تاكو قوس قادة وحقابين لي راهد مترتو وحدارو اللي يرادنا مجرتو وحاوينا جر اللي يرادنا مجرتو نوال بدول كيسا عدبو كوريني هاي نقاليسو نول كاغا سميسو اسكو اكو اسكو فلنو هادا يدي شريا شرعي التمركان هل هاي وميريا سو استاغنا ومحاما فرماتي إيسايدين ريعنا وداك الشعب كبنادر حسوق هايين يا بودلان ويا موسنايين بودلان دقالو هودي وسيي لبادي جير وتقاي وحوسيي نوق هايين بودلان وي أمانيين بودلان وي قرب تاقنايين بودلان وي نكو فيرسين هايين أساقا و كرسي وي نكو قفت ليا مقع داروت 4.5 قفتا وقت إذن لقادة نيسي وميريا كقيل نيسي وصو قرب استاكتي شعب كيغا الصوماليين وهذا الكيغا يقيل ليدا وقو تبرع دي فلونتير إذن سمي أنا وجهي دي كامرة بي وجهي إلهي بانا أنا محاي هايتين أباركا إني كون إيان هيا قف أن وجهي كربا مالي قف أن لعاك كربا مالي بكوز أنا وو مركز توحانو هاد لحقا مركز تحقا إيهو إيماني سا حقا إيهو إيماني سا ميقرر إيسان وحد حق أبيك الله ده هينا ولكن يمسين هيو حق أبيك الله ده هينا يا أنت كايجو حوج ولكن يمسين هيو حق أبيك الله ده أبيك إسكالي حوج بين اللغة سوقاتي ما قرتي هادنا يا هادنا وهذا ركتر نقن كيو نقم هيان كم بالا أكورت تو كم بالا أكورت تو أي أدرن هادنا ديار كليهين ما قرتي شيخ شريف شلي وحوصو سيحي قروبة 2 يا قروبة 1 نكان وحوصو سيحي قروبة 3 يا قروبة 4 هذا العقل اللي يريد هذا العقل اللي يريد سومالي لان موسيو حرية دودة موسيو سومالي لان
وأسجى السينا يا بودلان إني كم مدح بنايهين صومالية أي هدير ربان قوصن كراني وأسجى وسياعية موسية صومالي لان إلا نوحي وحن جبان دولة كشاك تحمر جوك توحي وحن جبان هدار وحن لسينين وحن قوينا أبي فدرال كان هو يدي فدرال كان هاي أدر هداد قويسان قوى أبال هدال ليدهين أبال هدال ليدهين أبال هدال ليدهين نكستو كرسي صوفر يستا يا حق الشعب كصوماليد بوافك إيدي كجل ياه إلا إذنكو مدين بسنين ما يقرتي مركا وحاوي وحا الله يسكو هايستا وحا إذنكو قاف دوبيهين دورود قبل هيد يدا يانيك كرسي صوفر يستيو وحا تفرتو وقو يارتان إذنكو قسو تشودان تاس بايس ويدين له تاسنا وان سو سار هيانو ايدل بال يراهدا وحان دبا غلا وا دبا غلا وحاد كو اف دوبته ني كاستو كرسي لا كينو اود واخ كاستا يا مشروعيه او غفرتان او نيليغو سجودو او دولت غوبليتيد ايدي سو هوس فريستان وا سو بار يا واريد كو مقنا هاي بنا كار ايدي سو ديغ هيا حتى ايدي شيغي غير بودلانو دالياو بنا كان كو سو ديغ هيا توبا فيس لو بنا كان كو سو ديغ هيانو اهي أنا أرتك الله حق الله يقوي ماذا أما الصومالي والسندان أو والوذه الشين هيا وحي نقالا مشروع أما والوغو كيلا تغيا نوال بقبل كيسو حر حارن هيا نبضي دقون كيدي صورة عن إذي كيدي تالا وغير أرتك الله وحاني دي شيئا يا مركا شعب كيو الصومالي هذا اسكدو القادة محمد محمد وحو إذي كفليا كرسي حارانة حاران أيو إنك وفديا الدورة تين مترتو دورة شي حلال نكوم إيمانين دورة شي حاران وكيمت بركي وعاد دورة حل دبانو حل دبانو دورة أوديال نقميرة بركي ماي دورة شعب كصومالية ماي دورة شعب كراس كمبوني راس عصير صومالية بوكسكا وماي دورة دورة شي حلال تسالي معامل وكفديا دورة شي حاران دورة شعرانة أو صار دورتين يا أو صار دورتين يا معي هايتين أو أم جعابين حل دبانو صام مجعودي أيجنا أو ذي الدقمات كنتن كنتن هلكي حل دبانا كنتن أو ذي الدقمات أو قبيل كيسة وصام مجعودي أي أيجنا أم جعابين محمد فرماتي محمد فرماتي وحكوفة ليا دورة شعرانة كرسي وحيد كوكو فديا حاران حلال كوما فديا كرسي اوكي كنتينا دي شيغه وي واد هردان مدعوين مدعوين حقوقك تليا حقوقك تليا محمد فرماجي سو ما عرفتي ان سفيرتي مد اي كو قبسري ايربورك ادا سفير كو تلياني غورما مدح بناناتي مدعوينا أردوغان سفير دلكي سجوغ سو اوغو ييري كرا فرتا سو ايربورك اوغو سوغي كرا سو ايربورك في اي بي دكو ولا شيري كرا ادو مدعوينا فول اه اي دلدن هايستا اي مدح بنان اي استيت اي فدرال اي دولت اي قارن هايستا سي سفير اوغو فريسان كرا ايربورك وريا ديب سوغو نقضا وريا ديب سوغو نقضا إلا هادنا وحالا يابانا هايم نمانكا متعلمين تيسكو شيغ هيا السياسيين تيسكو شيغ يا صوماليات إنيسان أقوانين وحالا يرى هذا فدرالكا إنيسان أقوانين وحالا يرى هذا قرانكا إنيسان أقوانين وحالا يرى هذا دولة مدح بنان بكاوس وحاوية وإذين شيغ لهايين وإذين شيغ لهايين هادايهين داد يقانا شرعي وحوية هاي دولة نمو يوحو يهي ستيت مدح بنان يوحو يهي فدرال مينيس وحاوية واللبامت وإنيسان أقونين إيا إنيسان ربي شعب كودة الصوماليات إني رنتو أشيغان واللباداس إخائميه نمانكا سياسين تا وحبرتي متعلمين تا قربها تشوغا برفوسورو دي سكو شيغا هيا واللبامت إنيسان أقونين دولة يهي ستيت مدح بنان يا فدرال إني سن أقولين إيو إني خائمين يهين إي يقانان إي سربين شعب كودة إني رنتو أشيغان لبدا سواميت كانوا رنتان إذين شيغا وحيتشرا إذين شيغا دولتكم هاي ساني نما يهو
نول بجبل كيس عار عارتو نول بجبل كيس ها سمستو نول بجبل كيس مامول ها سمستو نت إن لغو عاريك تعاريك نت عاريك اللي سكو كاير نت عاريك إن دقالة لغو قاتو ولي رادو هبل يهبل بان هشيسين هياي عالم كو لعاكتي أكو هشيسين لها بقاليه أنا اللي سوق لي نول كيغان نبادا نولك كلا نباد ماهان قل مدوك نباد ماهان هرشابيلا نباد ماهان محيتك وانفر قلبين نباد ماهان اتشبلا نباد ماهان أنا نبادا وايدين كي تقول نمدين مركب بعدك تقبل المدينة أهي وأذيك إيه هي الدقن المدينة يا أحمق المدينة أهي أنا أقول ويس سبحانك الله وهي حقيقة وهي رنا هانك الله وهي تيرانك الله ما يقرا إنسان وحوي إيش يجا هي إسكدل قادة رجع بنت إيدي إيش يجا هي إسكدل قادة دقنك هندي كابك إيه محمد هردا يده اللي يهدي إيه قرن كوتا إسكدر القاعدة غير بنادرو غير بنادرو إسكدر القاعدة ملك كلو مدح وينك يا هملاه يدك حاران إسكو إستاي إسكدر القاعدة ها ويدك وقف ليا حاران أيو يدك وقف ليا كرسيا ما يقرتي يا قبر الآن ما يقرتي أيو يدك وقف ليا كرسيا يا توغنيمو يا خائن نمو بو إذ كوفا ليا يا مسوغ ماسوغ نمو يا محشودا نمو إسكادو القادة ها إسكادو القادة يا خائن نمو ها يا قيانو يا خائن نمو يا خائن ودن بو محمد فرماتي يا سيدك غير الدوفلو إذ كوفا ليا إسكادو القادة حق وحا ليدين مالح وحا حقوق ليدين مالح مشروعية دي ملح لعجي محيطن الدوينها بحين هاي لعجي سود الدلن هاي الملح وعيدين سو شقة تجين وعيدين كقدر إنا يدين حسوقان وعيدين كقدر إن أرضي داري أرضي دي سو كريسي فلاور كايد وعبرشة دي إنا كتشوتيان وعيدين دي من ملح على الشباب إنا لشقيستان إنا على الشباب وشقيان الشعب كقح حسوقان كقرحيان وعيد اللي هي إسكدر القارة أنا تعيد الشيء هي بيقرته إسكادو قادة إسكادو قادة وارير على الشباب كو على الشباب كي لا شقيان كو لبو وارك كحسيال دت كي لايان لبو سدح وحوي وحي دلك وقبتين إنا وحيد كتبان وإذا لايان ما هنا وحيد قبتين بشرتو إنا إذا بربريان ألك إجان ألكيني أرديدين إن محايا هايتين أرديدين إنا يا وح برشادي كتشوتيان إذا كعياران ما ركتي بساج كلا لايو دري قدينا لقى حيرو سياسيين تيني ودن كلا قا عيريو محايا هايتين لا أقارصدو حلبان نادي وحي أيقا كان سدين أي نقضو إلا حلبان ما ترتيق وشيبك وشيراي واتوغا يغوى وطال العكس يستاني وحيا لماشي من ترتيوال لقو كالت تغيي بنادر استيدو مامور سميستا نقاليين نهيستا او إذن كادلكين وباهن شعبكين وحو قبطان دكتين يدقاليين سومالي كما وضع حيس بنادر استيد بنادر استيد سومالي وما وضع حيسو بنادر استيد داد با لوغويم داد بو دغان وها داد با اسكالها داد با محايا هيتا لوغو يمي داد با قبيل با كومك عابن قبيل كومك عابن وإني أسا ميستان دولود غوبالات مدح بنان وي أيهو مدح بنانيهين ميقرتين وإني أسا ميستان أرضي دود إيا داد كود إيا شعب كود إيا مقالة دود إيا دل كودنا أي إلاشتان وحي نقالهنا يهو ليهين عيد كالالا مليه خيرات كودنا يهو ليهين غوبال كستان خيرات كيس أساقا اسكاله قبل كاستقيرات كيس أسقاس كله، بالبنت اللي شجع هاي، بالبنت داري وشجع هاي، بالبنت وشعب كده عادين هاي، هرشالل، إيه محيط دقوا ودقوا فرق البنت، أيان محي هايتن، أيان محي هايتن، أيان محي هايتن. إن محايا هايتين إسكودر سنيو أنك هيشي سنيو وحوي محايا هايتين إن هرشابيل وحوي تتكوضا واسلح قلعي نايو ومقالدة سوو دقعي نايو مقالدة بودلة ويلة دقعي هايو دولة بودلة أنا شاكيسي مكوكولة جرا هرشابيل مامول كاقا مكوكولة جرا هرشابيل
Soomaali galbeed ma kugu jirtaa ma maxaad koonfur galbeed ma ku jirtaa maamulkaaga kuguma jirto kuguma jirto Soomaali way saddex degi kartaa way deganaan kartaa dhulkaaga barke waa dhul Soomaaliyeed waa la wada degan yahay laakiin maamulkaa leedahay daniyow Hirshabelle nin Hirshabelle maamulkaaga ma ku jiraa nin koonfur galbeed ma ku jiraa nin reer galmudiga ma ku jiraa maamulkaaga waa maya waa maya dadka been ha u sheegin dadka been ha u sheegin dariyo been ha u sheegin aan ogahay waraaqihii uu kuu saxiixay maxamed farmaaje mashruuciyadii inaad hor dhigta Hirshabelle iyo maxay ahayteen iyo koonfur galbeed oo tiraani igu soo daba feela waa kaasaa wa ii saxiixay doqonkii wa ii saxiixay aniga igu soo daba feela anaa hormuud idiin noqonahaye anaa xaqiina idinkaga qaadahaye anigaa dowlad kasta soo fusha anaa madaxweyne tuun weyne anaa wax kasta idinkaga dhammaynahaye dowlad goboleedyow anaa khatar ahe may garatay adeer waxa weeye baaritaan waa in lagugu galaa inaad ka caqli badan tahay ya inaad ka caqli badanto Soomaaliya oo dhan may garatay inaad ka tacliin badan tahay Soomaaliya oo dhan oo tacliin iyo maskax iyo caqli isku darsatay ku wareejisatay iyo inaad sixir iyo mahad inta sarcaad ku afduubatay ya saddexdaas waa in dib lasugu noqdaa reer Puntland saddexdaa dib waa in lasugu noqdaa marka ma dhici karto Soomaaliya oo dhan anay isadka iiga duran yihiin mush macquul ma qaadanani ma qaadanani haddaa ileeda waxbaan siiyaa waa gartay mucaawinaan siiyaa hunguri baan siiyaa hunguri bay igu soo raaceen dhaqaalahaygaa wax ka siiyaa waa gartay macquul macquul daniyo macquul reer Puntland maa shacabka Puntland ma haysto waxaan haystaa ninka aada fadhiya meesha ee khatarta iska dhigay ee tobanka af ku hadlahaya ee mar dhahaya dowladda federaalka anahay marna dhahaya dowladda galmudug marna dhahaya dowladda maxayta koonfur galbeed marna dhahaya dowladda Hirshabelle waan rabaa may garat hara ii qaadanina inaan idin nabcahay aniga markasta xaqaan u heeliyaa munaafaqnimada ma jecli toban fayska ma jecli tobanka waji ma jecli tobanka af ma jecli may garatay afkan kugu dhunkanahay inaan haddana kugu qanino waa habeenka xali ka tegey no xaqaan u heeliyaa xaqaadan iigu imaanaysaan aniga xaqaad iigu imaanaysaan xaqaan u heeliyaa cid aan kala jeclahay male cid aan libcahay male xaq qofka markuu ku taagan yahay xaqiisaan farta ka saaraa may garanaysaa hadduusa ku taagnayn waxa lee xaqaa kuma taagna ama igu nacamaha igu nicin ni garanaysaa isug marka qof baan soo qabanahayaa degare midda kale waxaan ka hadlahayaa nin shuu sheegahayaa axmed mujrim axmed madoobe haddaad ku heshiiseen daniyow haddaad kula heshiisay axmed madoobe reer Puntland ya waxa weeye axmed madoobe boqortooyo u fadhinahayaa meesha waxaan ku leeyahay Jubbaland Federation wey Jubbaland qabiil kastoo Soomaali baa degan Jubbaland xaq waxay ugu leedahay election in la soo galo doorasho xalaala inuu ka dhaco weeye axmed madoobe waxaa isla ognahay inuusan Jubbaland u dhalanin Jubbaland inuusan u dhalin baan is ognahay waxa weeye boqortooyo maaha may garanaysaa boqortooyo maahan may garanaysaa waxa weeye axmed madoobe doorashuu ku baxayaa qabiilku doono Soomaali ha qabsado oo degaanka Jubbaland degan anu kala saari mahayo qabiilku doono ugaadeen waa degan yahay baad cadde waa degan yahay gaal jecel waa degan yahay jareer weyne waa degan yahay mareexaan waa degan yahay abaskuul waa degan yahay gari koomba waa degan yahay Soomaali shikhaal way degan tahay Soomaali mid kama maqna you have it in la qaado waay waa in la qaadaa doorasho doorashadaas waa inuu ogolaadaa axmed mujrim ma gartay annagu qabiil qabiil ma doonayno ahay reer Puntlandow annagu qabiil qabiil ma doonayno waxa weeye Jubbaland Soomaali bay ka dhaxaysaa dhaxal aabana maaha
soomaali bay ka dhaxaysaa soomaalida iskaleh waa inay bannaanka ugu soo baxaan waa inay doorasho u soo istaagaan in allaale inti qabiila oo degan jubbaland waa inaad kula loolantaan axmed madoobe waa inaad bannaanka u soo baxdaan reer jubbaland ow axmed madoobe jubbaland ma laha may garatay waxa weeye taasi waa mid waxaan leeyahay reerka shiray reerka shiray ee baadicadaha ay gaal jecelka soomaali weyn oo dhan soomaaliya dhegaysta waxaan leeyahay iyo mareexaan reergado waxaan leeyahay reergadaha jubbaland degan iyo soomaalida degan jubbaland waa in aad soomaalida idinla degan reer jubbaland waa in aad isku xirataan because axmed madoobe umuu dhalan jubbaland waa inaad u wada istaagtaan doorashada jubbaland qabiil gaar u leh ma jirto jubbaland xaqna maahan inay caalamka isku fiirsato shacabka soomaaliyeed xaq maahan inay xaqdarro ku duudsiiso jubbaland jubbaland waxaa iskale soomaalida degan baa iskale doorashadooda xaq bay ugu leeyihiin inay u soo istaagaan may garatay waxaan caalamka international community anigu waa idin ogahay dalkeen inaad haysataan waan idin ogahay dalkeenna inaydin rabin inay heshiiyaan ood isku diraysaan oo madaxa isku gelinaysaan si aad rabtaan idinka inaad u maamushaan barkee qaybiyo xukun idinkaa noo keenay waxaan idin leenahay annaga ha isku keendirina jubbaland shacab soomaaliyeed baa iskale doorashadiisa waa inuu axmed madoobe usoo istaagaa axmed mujrim waa inuu usoo istaagaa axmed qoor weyne may garanaysaa waa inuu usoo istaagaa doorashadii 8 sano haystay ma sii haysan karo maaha boqortooyo reerka iska dhaadhiciya boqortooyo inuu yahay boqortooyo maaha jubbaland soomaali baa wada leh soomaali meeshay ku wada degan yihiinna waa inay ku wada heshiiyaan maamulka waa in qabiilba looga tanaasulaa 4 sano 4 sano qabiil ka lahaayo 4 sano qofiilkaga loo wareejiyaa waa in laysku xushmeeyaa waa in laysugu tanaasulaa waa in lagu walaaloobaa waa in lagu wada shaqeeyaa waa in gacmo furan oo walaaltinimaha gacmaha laysku qabsadaa waa in dalkii iyo gobolladii wax loo wada qabsadaa gaalada iyo gumeysiga nagu dhex jirana waa inaan iska hoos qaadnaa waa inaan la dagaalanaa cadowga na haysta waa inaan iska saarnaa may garanaysaa waxa weeye yaa soo qabtaa yaa ila qaybsanahaya waxaan rabaa qofkii ila qaybsanahayow soo qabso sug isug yaa ila qaybsanahaya arrintan yaa ila qaybsanahaya yaa soo qabtaa Anas yaan soo qabtaa ila qaybsanahaya arinta aan ka hadlahayo arinta aan ka hadlahayo waa wax soomaali oo dhan u taala maaha shaqsi maaha qabiil jacayl maaha dad isku dirid wixii xaqa oy soomaali u taala weye waxaan ka hadlahayo yaa ila qaybsanahaya yaa ila qaybsanahaya arrinta aan ka hadlahayo soo taagta gacanta qofkii ila qaybsanahayo hobyo okay hobyo soo qabso okay hobyo soo qabso hobyo soo qabso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ramadaan kariim walaal soo dhawow ramadaan kariim inaad maxaa haysaa xaaladda waa fiicanahay naader waa fiicanahay soo dhawow arrimahan ka hadlaayo maxaad ka oran lahayd arrintan puntland iyo arrintan maanta ka socoto iyo ilmaha studentiga ardayda studentiga la xasuuqahayo waxbarashadii laga fariisiyey good waxbara ku sameeyey iyo arrintan maxay ahayteen qandaraasyadii iyo mashruucyadii iyo dhaqaalihii loo soo wada saxiixay puntland ee la yidhi keligaabaa soomaali ah maxamed farmaaji kasoo wada furteen ee isaga dhigahaya dowlad goboleedka inuu xabiib u yahay ninkale leeyahay haddani maxaad oran lahayd arrintan
nin kastoo kursiga soo fuulan ay jecel yihiin inay wacalaal wixii qandaraas ay qaataan ayaa ugu toowan yihiin, haddii kalena ku bannaan baxaan. Walaahi midda waxaan ka hormarayaa waxbarashada. Joodax Barre ardada Soomaaliyeed imtixaan buu soo saaray, imtixaankii waa la galay. Markii imtixaankii ay ka harsan tahay laba beri hal maalin markii imtixaankii ka harsan tahay buu waa lagu yaqaanay mooryaanimada, waa lagu yaqaanay tuugnimada, waa nin Kanada ka yimid inuu dadka baartay u yimid buu Facebook wuxuu soo dhigay warqadihii imtixaanka qayb ka mid ah. Sax. Halkaas waxaa dhacday in shacabka Soomaaliyeed kacaan in la yiraahdo imtixaankii social media la soo geliyey, Facebook baa la soo geliyey, babababababa ha lagu laabto. Sax. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, imtixaankii waa la galay oo ilaa 2000 arday baa u fariisatay, natiijadii bay sugayeen. Xilliga warqadda lasoo dhigay miyaa ahayd in la qabto oo xilligaas wixii ka dambeeyey ardada imtixaanka galaysa la joojiyo oo imtixaankoodii lagu laabto, mase ardadii hore imtixaanka warqadda intaan lasoo gelin oo Facebook lasoo dhigin dhammaystay oo galaasyadoodii imtixaankoodii galay waxay ahayd inaan laga hadlin ayaga? Kuwaasi shaqo kuma laha. Dadkii markii dambe oo warqaddan tuugnimada oo imtixaanka social media lasoo dhigay kadib imtixaanka geli lahaa bay ahayd inay dowladdu qabato, inay daba gasho, inay imtixaankii bedesho bay ahayd. Laakiin ardadii horey u gashay qalad baa lagu haystaa, in imtixaanka lagu celiyo waa qalad. Mideeda kale, arday walba wuxuu goostay ID $50 uu ku goostay imtixaanka, waa garanaysaa. Student walba wuxuu goostay ID $50 loogu gooyey oo ay wasaaradda waxbarashada ay qaadatay lacagtaas. Marka Joodax Barre wuxuu cayaarayaa game ah inuu 7 million oo arday intuu kaarar u taray 7 million ku dhufo calaa $50 lacag buu urursan yahay, lacag urursi way tuugay. Waxa weye waa intaasoo milyan oo dollar baa kasoo xaroonaysa. Marka dowladdaani waxay diyaarinaysaa doorashada 2020 lacagtii ay kuraas ku gadan lahayd. Marka ilmaha yaryar iyo hooyooyinka maskiinka lacagta laga gursanaya, marka iskuulada laga saaraya, waa dhacba meesha ka socda. Iska cayriya reer banaadir inay ka caawaay musiib darro ah. Banaadir 4 million baa ku nool. 4 million hadday u badato kala qaybi 7 million ama 7 million waa arday wey. 7 million waxaa ku dhufataa $50 oo calaa student uu ID ku jirtay ku dhufo. Calculator ta qaadisid waxaad ku dhufataa 7 million oo arday $50 ku dhufaaday, iyadoon gobolladii kale la gaarin, iyadoon Galmudug la tegin, iyadoon Hirshabeelle la tegin, iyadoon Koonfur Galbeed la tegin, iyadoo Jubbaland la tegin. Waa intaasoo milyan oo dollar baa kasoo xaraawnaysa, ma fahmi? Marka waxa Joodaxa loo soo dirsaday inuu meesha lacag ka aruuriyo waxa weeye kaararkii hore waa gadmay. Marka seebaan haddana kaarar kale u gadaynaa su-aashu saan kaarar kale u marka waa inaa hooyooyinka masaakiimiinta iyo askar iyo ciyaalka lacagta ka gurubsanaa waa tuugo, haddana kaarar kale u helno. Waa inaan dhahnaa imtixaankii hore waa fashilma, marka imtixaan kaleo New Year furaynaa si haddana kaarar kale aan u gadno. Waa business ameesha ka socda, game baa ka socda, game xun baa ka socda weliba ninkan. Hadda waaya gameka, marka maxaad ugu bogaadinaysaa shacabka Banaadir State, ardayda iyo dadka waalidiinta iyo shacabka wiilal iyo gabdho, dadka waaweyn, maxaad marka ugu bogaadinaysaa? Maxaa hadda dan u ah markiikukacaanweydiinaya 10 dowladood baa Soomaaliya soo martay kasoo bilow xilligii Siyaad Barre ilaa maanta 10 dowladood baa wadanka soo martay: Cabdulaahi Yuusuf, Shariif, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Xasan Sheekh, Salma. Waa ku soo qabanayaa oo wada kumeelgaar ha markii laga reebo Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Hal dowlad oo social media imtixaankeeda lasoo dhigay ma aragtaadu? Hal dowlo oo imtixaankeedamaba dhicinba dibadday ka yimaadeen saddexdaa nin, hadda Farmaajona dibaddu ka tegay, Noor Kheyrana dibaddu ka tegay, Joodax Barrena Kennedyba ka tegay, waa nin dariskaaga. Marka waa niman ku takhasusay sida dadka Afrikaanka loo dhaco, sida dadka Afrikaanka hantidooda loo boobo. May waa dad soo shaqa tegey, waa dad soo shaqa tegey, dad soo shaqa tegey waaye. Marka waa in taasina waa wax annagana laga arkay, shacabka Soomaali wax laga arkay. Bob, marka maxaa ahayd dowladdu inay qabato? Okay, imtixaankii waa la galay, warqaddaa soo baxay soo maaha,
بتاعتن بدولد وحي هيد إني مالين تاس ورقدو صوب بحضي أنس واكو صوب قبنية ولا لوكو صوب قبنية أنس هاي كلاقة شيء اتحانك أو سوشال ميديا هلا صور لقي مالين تاس وحي كدن بيا أردادي قلي لي هيد اتحانك إن اللي بدلو لقون ورقد في عن لو دياري اتحان اسم لو دياري وفن سوما صح صح ورقد اللي صور لقي قشكا أو لصور لقي سوشال ميديا أردادي كهر ريسي مالين كهر أما شرطح ساح كهر أما أفر ساح كهر اتحانك يدعي وقلاصي اللي هو كله تري أرتجاس هو حلال امتحان كيس هو حلال وحوي اللي وعري معها اللي بيسجري معها ورقد ديت كمان انت صوب على السوشيال ميديا إنترنت كل صور دي وانا التسويق يقدم بي أم ساعد الصور يقدم بي أرتجد قل اللي هيد بي هيد دولت وين شغل وقمة هو أي وحوصل هاي هل كاس التسويق بيا شو ضح بره نينك اللي يرهل وسارد وح برشة أسرع هيد شغلس يا اتحانك السوشيال ميديا هكذا شيء هو سؤال اتحانك ما أردت ما أيجا ما هو أيجا أيجا هو وما يا وسارته ما أيجا هو السوشيال ميديا أيجا سوقي يا السوق أنت سوقي وسارته وبرشة أيجا صار دي تي أيجا كده بيجي وسيرك وبرشة كده بيجي أيجا سيبياش على الشقة كده بيجي غير كده بيجي محمد بقى كده بيجي سناكس كده بيجي شكله وحيرانت هاي شكله وحيرانت هاي إلا بيجمير تعرف شو كسر 50 دولار مركل وفتوى قرن الساعة سومالي وأرض بدن بيجلس هذا كل خلل الجرى أرض اتحانك أفر سنة سنة كان هذا يقول بدل توحي جاريان أفر مليون أم شن مليون وأرضيوي مثلا شن مليون أرضي على أرضي وح أقيم سافيفت دال رخاء وأيدي كارو وقصنا يتحان صح لعك دورشة على تيارين يا لعك دورشة خوي لا تنكي لا ودنك الو دلو قدن لها برلمانك بالا تيارين يا وعلى ربا خوي برلمان مجرو برلمان مجرو وحن كوش يجا هبيو برلمان مجرو وحن يجا إسكاله دقيسو برلمانك يجو شيف كوجو شيره أيّا جاب محيط وحير ربان مالك كتليان مرة وحير ربان إنه كسر نقدان شعب كبراد الاستاد إلا مالك لما هيستان إنه حقه هيستان إنه وافتو نادان إنه سدير ربان كيال إنه على شباب لش هيستان إنه قومان فرماش فشاد عبر حق ما أقول لي يا ورقتي اتحانكو وسرد أي صار إنترنت كاركتين وأرتاد كل عقابه ما ي أرتاد يوم حقه لبسر أرتاد يوم ورقتي اتحانكو عندك وهي أرتاد وحبا ما كلبسر ما نكيرك بوقي سوقاتا وسول لبستا امتحان بو سو ديار غير ما بوغان كر امتحان كان ما بوغان كر ارتي ما بوغان كر امتحان كي سوشيال ميديا اي يا سوديغ غير ميديا سوديغ شوضح برادير وسعسي قادح برا سوديغ اي يا سوديغ شوضح برادير مقلي اوديغ خوكا شوضح برا لي يرادو ان ادير وسعسي وهو وافشلنت 10 سنه دولدي كو ميل غارك اها او كاليتي او شباب لا دغالاي وان اوفيسيال لهاين وان انترنت وخا كا اقون امتحان كودي ولي ود لما سو دي سوشيال ميديا لما سو دي اسال ما اسال ماينه اسال ماين تشوده بره هنغه بحان مع الجروب كوده ما في هذا ما باهنا ارددنا وحان ليه مظاهرات سينمده ومظاهرات ودوين كاجتبنينه غريها كاجتبنينه غيرها كاجتبنينه مظاهرات الا تشوده بره اسكا اسلي خدي كدي الا الجروب كان اللي كتر تشوده بره ماني مع الجروب كان محمد فرماجه وينات كو هذا اقدان وينو تغا محمد فرماجه يا جروب كان ما فيرا ما تشوده بره حنا مركلين على جرو ورنت جرو هي شرطه جرو بنتلان وحان او باقيا اني كوين توبان اني يرادان امتحان الصومالي قلي مين because waxa weeye ardayga Puntland bir doorasho uu ka qayb gali kara federaal baarlamaan buu noqon kara wasiir buu noqon kara waxa la fiirinayaa waxa weeye shahaadada uu haysto shahaadada uu haysto haddii san dawladda federaalka aysan aqoonsanay ma shaqeynayo qofkaasi wasiir ma noqon karo dawlad federaal ma shaqeyn karo marka maamulka Puntland waxay soo gaadhay inay taxanka Soomaaliya ay diideen oo yiraahdeen kama qayb galin taasi waa sharci maxay tiri Puntland waxaa isoo gaaray inay yiraahdeen imtixaanka Soomaaliya ma baa aqoonsanin bi intaan xitaa warqadaan social media la soo dhigin intaan waxaan ay ma baa aqoonsanin ma baa aqoonsanin taas meenis waxay la mid tahay iyo federaalnimada diidan taas arrinta dhibaato feer su'aal ma ku weydiiyay bar suugaanka iga ka dhigaleen ma ayada Puntland gobolkeeda ka hadlaysa mise Banaadir state ka hadlay ee kala saarshay ardayda Canada chuka Soomaa ونيكي كندا جوجا غوبل ولبا او جوجا هل امتحان با دولتو سو ساردا
exactly هل امتحان وينك قبل بوجوغا شقق ولا امتحان كاس annaga Soomaaliya hadaan ma dawladda dhex Soomaaliya imtixaan ka dhan soo saarna ayada mas'uul ka ah shahaadada ayada bixisa ma fahant marka maamul goboleedka Puntland waxay ku doonayaan inay ayagu ay sameeystaan shahaadada Puntland marka xagee ka shaqeeyaa galmad buuxsan ka shaqeyn karin oo Hirshabeelle ka shaqeyn karin oo Koonfur Galbeed ka shaqeyn karin oo Ismaayil ka shaqeyn karin waxa wadan ka shaqeynaysa oo dawladdu ugu yahay waa dawladda Soomaaliya ayada wasaaradda waxbarashada mas'uul ka ah shahaadada imtixaanka ay soo saarto waa in maamul goboleedyada iyo gobolada Soomaaliya dhan ay wada galaan ma fahan because waxa ku cadeynaysa hadda ka soo qaad Puntland waxay sameysatay waxbarasho gooniya waxay tiri anaga dadkayga u madax banaan imtixaankayga anaga qaada shahaadada Puntland xagee ka shaqeynaysa marka macuud shahaadada Puntland ka soo qaadta haddii federaal baarlamaan noqon kara ma noqon karo because dawladda federaalka ma aqoonsanaba because imtixaan dawladda federaal ma aha waa imtixaan maamul goboleed weey imtixaan maamul goboleed nuxul aqbalaysa marka waxa weeye imtixaanka Soomaaliya oo dhan dawladda dhexe mas'uulka dawladda dhexe markay mas'uulka tahay waa inay gobolka Puntland geysato marka maxay dhahayaan marka Madaxweynaha state waxay tiri ma aqoonsanin in shahaadadooda maya Puntland baa waxay tiri anagu dawladda federaalka shahaadadooda ma aqoonsanin anaga ayaha ay ka tashanayna anaga ardadeeda imtixaan u sameysanayna anaga shahaado gooni oo Puntland sameysanayna taasi marka wax la aqbali kara ma taasi waa qaran micnaha ma wadan baatay si shahaado kale u soo baxaysa ma wadan shisheeya soo wadan Soomaaliya mid Soomaaliya state kamid Soomaa waa waxa ka hadlay markuu leeyahay dawladda federaalka because ardayga hadhow Puntland rka waa ninka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya waa ninka gudoomiye baarlamaan maya idigays marka seebo hadhow siir ku noqonaya gudoomiye baarlamaan ku noqonaya madaxweyne ku noqonaya hadduu shahaado Puntland hadhow la soo istaa federaal kale imaanaya wuxuu oranaya federaal baan shahaado Puntland waxa ay ka yeelay waxa okay hobiyeedigays marka feeri adiga hadda dawladda federaalka waxa uu haystaa hal dawlad inay tahay oo u dhaxeyso dawlad goboleed oo waxaan aaminsanahay calanka buluuga iyo astaanta qaranka Soomaali okay horta bilidigays maamul goboleed sida state ka gobolada Mareykanka oo kala waxay xaq u leeyeen inay ayahooda ka tirsadaan guriyaha istaan wadooyinka qurxiyaan isbitaalada caawiyaan dawladda dhaxana hoos tagaan cashuurtana bixiyaan okay markii dhigaysa marka and Puntland waxay tiri anigu dawlad goboleed baan u haystaa dhigayso Puntland waxay tiri anigu dawlad baynu nahay dhigayso waxay ku hadaaqday ayaan dhaweyd dhigayso warkeeda khudbadeeda dhigayso waxay ku hadaaqday inay galmudug tahayna dawlad iskeeda u taagan waxay ku hadaaqday Hirshabeelle inay tahay dawlad gaar u taagan waxay u sheegtay Koonfur Galbeed waxay tiri dawlad gaar u taagan waxa weeye marka Puntland hadday rabto inay Soomaali ka go'do ayada iskeed waxa u raadsato isay fahamsan hadday tiraahdo waa go'aya sida Soomaaliland oo kaleeto ay tiraahdo anigu Soomaali wax ku tarsan mahayo nabaday waa war la gartay dhigayso laakiin Puntland inay tiraahdo anagu dawlad baynu nahay dawladda Puntland amarna waan bixinayaa oo dawladda federaalka amar u bixinayaa amar fadhida ayaa waxaa leeyahay shahaadada ma aqoonsani tayda la aqoonsan yahay baasaboorkana waxa weeye hadhowdi banaadir isteed ma aqoonsan weye baasaboorkayga Puntland mucaarad baan ahay dawladda hadda jirta khayre iyo farmaajo aad baan ugu kacsanahay laakiin saqa may harta baad maya maya waa may harta waa kooxsan idigays harta bari idigays abu idigayso waa ku ogahay mucaarad inaa isla dhaaw ku mid aan iska jaahil bixino aan iska jaahil bixino Puntland ma dawlad goboleed ba mise waa dawlad iskeed meel u taagan aan iska jaahil bixino Puntland horta waxaa lagu sheegaa inay tahay hooyada federaalka ko hooyada federaalka ee doonaya May hadii se feeri annaga mannahay state ma haysana qaran mannahay annaga qaran feeri qaran waxaa la yiraahdaa hal nation baa la yiraahdaa oo awal waan hayn qaran laakiin hadda qaran ma nihin dhigayso state ma nihin dawlad miyaa madax banaanahay annaga dad madax banaan miyaa nahay mise waxaanahay dad caalamka iyo qaramada midoobay international nahaystaan baana annaga ma nahay dawlad madax banaan oo state madax banaana see federaal ku imaan karta adoona madax banaan inuu state lahayn aan ku faahfaahay hadda wan baan kugu dhigayaa si fiican ii dhigayso haye horta waxa federaal la yiraahdo waa wax ku meel gaar ah oo ay keentay Puntland markii reality aan ku sheego
ومدى الصومالية أفتي لقى مقاعدين عند الله مقاعدين ودن كان إنه فدرال نقونا you're right إن نقونا إنه ولي عند الله مقاعدين مركي الدولة دي كمل جارك على صور دقي جرو وون يجرو وتوح ليرهدات شري هير بنت لامبا وحي صوت شريين إنه ودن كفدرال نقض مع دام قبيل ليس كود لي ده كان قبيل ليس كلايين إنه والبديجان كان وكله ليها وستو ديجان كيس حر حرته ونبي ومامر أسرة فدرال لغو بحرير بنتو لان سوو چهدين ماركا داد كان كونفورتونا ديداد اسكار دباتي سانو الشباب دباتي كتيري بيان واسكار راعين ايادو اي دانها لفيرين اي اندو لدو اللي سوو سييمادو اي ماركا بنتو لان وحال لغا دونا يعني لابا اف لما شاقين كارو اف احريس الوساري قران كا صوماليات او قرو دحديس ننتو تبوتو لان قابو اسكار حنو بنتو لان او قرب كنتا سوقب تسا اسو جيدين قرط تاس فدرال لو مسي نكون دون ان شاء الله سنه نجعل ان ضرب سي او غير سماك لو تشيل هي بهدلك بهدلك مدحوينه قرن استوى سوده ان ان عسكري او كسو دغه او مامول غوبلهد رئيس الوزراء سو جيتو قرط ادوك ميلي كدعدي لما هي و هيستوري سوماليا كدعدي اتكور اريت فكدات كنعاسه ما ادريس انت فدرال ماش كو فشل ما يوا بوتلان راك ريالتي كو شيغي فدرال federal meesha lagu nicid doono oo la oran doono la qaadan mayo waree Puntland way marka reality ku sheego dad Puntland ayaa hooyada federalka ayaga waxa rabay inay raisul wasaaraha iska hormariyaan ayaga rabay inay yiraahdo ah raisul wasaaruhu waa federalka uu soo dhawaanin inay federalka dhaliyaan ayaga doonayo laakiin aan cunug yaro askari aan dhoyo garabka inta soo qabtay Sochi adduunka laga daawanaya waa ceeb weyn federaal ma noqon karaan baa la oranaya dadka ma fahan ma baa rabaa federaal ma baa hanba awalba Soomaali bay ku sheegayeen waxay sheegayeen ceeb weyn baa ka dhacay ceebti kale oo taala waxa weyn Soomaaliya hadii federaal qaadatay anagu federaal horta dalka ku dhismay gobolada ku dhismay Al-Shabaab meelaha hadda haystaan waa arday Puntland nabad ba ku jirta ganacsiga waa socdaa dawladdu waa dhisantahay laakiin dawladdu Puntland maxay sameyn kartaa laami ma dhisi kado oo dekad ma waxayn kado oo isbitaal ma dhisi kado oo dadkii daawooyinka beeshinka ma siin kado oo bangiga adduunka lacag ma soo qaadan kado oo deeq caalami soo qaadan kado waa maamul goboleed marka maamul goboleedkan ku awood ku yeeran kara asagoo dawladda federaalka inta uu tago dawladda federaalka intay tagto bangiga adduunka lacag soo qaadato laamiyo u dhisto dekada u dhisto eela boorro dhisto wadooyinka qurxiso canshuurta la qaado horumar la gaaro dawlad noqon karo ummadu waxay dawlad ku tahay waa nationals anagu Somali United Nations kan ka aqoonsan yahay hadii hadda deynta cuntada inay ku leeyahay waxaan gaareynaa ina sida Ethiopia ay raano kale inaan 200 diyaaradood oo qaaliga inaan aan point iyo aan ka qaadano deyn ku soo qaadano oo diyaarada Somali Airline ay shaqeeyaan oo wadankii la wada dhiso oo laamigan jeeyno burbursano ilaa Hargeysa ilaa ay boosaas la dhiso oo dekedaha la dhiso oo ila boorad waxa dawlad federaal baaqan ka dhamaamul goboleed ma dhisi karo waxaas the only way waxa dhisi ka dhawa dawlad federaal waa dawladda Soomaaliya waxa soo shaqo qaban karta marka maamul goboleedkii hadaan aragnay inay 20 sano jireen Soomaaliland iyo Puntland 20 sano jireen soo tan soo laamiga hadda boosaas iyo gaalkacay intuu burburay oo burburay buu dhoqan noqon markaas ilaahay baan ku dhaartay baawurti macamar ilaahay ma fahan marka maamul goboleed jinno hadaan laami dhisi karin oo wadadii dhabaydo boosaaso iyo gaalkacay maanta ay fuqfuqday iyo ciin noqotay oo Hargeysana aad arkayso inaan hal saldhig boolis laga dhisin oo hal isbitaal laga dhisin oo siilaan yahay halka iska labisanayo oranaya madaxweynaan saas dawladnimo lagu ma noqon karo maamul goboleedada waxaan kula talinayaa federaalku waa wanaagsan yahay laakiin federaalka adduunka ka shaqeeyaa han noqdo federaal waayahay aboo waa mahadsantahay dad kala soo qabanaya waa inoo mar kale salaam aleekum raxmatullaah dad kala soo qabanaya dad kala soo qabanaya dad kala soo qabanaya dad kala soo qabanaya assalaamu alaykum
ما سوق راي ما سوق هيا يان سوق ابتاوي لا قيب سنه هيا يا سوق ابتا هاي بعد سوق بني من ايدي سوق بني سوق سوق بعي سوق بسوق السلام عليكم السلام عليكم عد كاغا لما مقلع عبد عمرو عبد مي مقلي ساعه هذا والله مقلع يا سلام عليكم سودو سودو رمضان ايه ما حد قدر سنه يسا ارمهان كهدلها يا سودو والله هرت ادلي هدا مقلي سيد هرت دولده فترالك سوماري واي ما فهمتي بودلاندر ما بودلاندر وحا واي قبلت واي ما فهمتي وحا واي صح قفا نوصل قلعي مسجركا مين مقلي حدا اكو مقلي سوك اي اي سوك بلكا قبتي سوك سوك كاميرا دفورو كاميرا دفورو ور كاميرا دفورو ويلك يسو قبنا ايدا هاي سلمان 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 ويل بايدا هاي عاود نسو كاميرا دفورو كاميرا دفورو مكوفرنا كاميرا دفورو كاميرا دفورو كاميرا ما كوفرنا كاميرا دفورو اوكي سوق سوق العيله سوق انا سوق كاميرا دفورو ها هي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كاميرا بفرت يا سوافرت ها سوق السمرك سوق بسو واكو سوق بت ولا لو سوق بسو ما قبلني سيد محات لا هدي سوق باي وتري ما يمكو سوق بان كارو سلمان نا سلمان مكو سوق بان كارو نيكرتاي الكاوز لا نقصوا قبل يب ويب اوكي يسكر ما يا بابا صوبي حيس بالون ما قالوا بدي الدنيا ما قراني يصير كذا سو صوت السوبر هذا رسم كانت ما يا ما سو ما ما واكو دي دي والو بدي السوبر يسك ما سبا ما يا بسن السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخو سارة هيا مركا أرنتان بل كادل أرنما هنك هل هيا بل وحكبحي أرنما كبحي وكاسا والقود قي سنة يا هادل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان وعليكم السلام بين فترة الواحد ملك ما حمر بالحوينة في حمى عبد الله الطبعي مركع الوحدة أبنى هاي الشركة أو بلا وصفر جوز بالحوين بحمى عبد الله مركز توحى لوية راية هاي بلا تربية راية واي أسأل إنه قبل أو عواي أسأل إنه خوص إما ذو بحمى عبد الله الطبعي ما فهمتي صح بالحوينة ها لو حوالين اسبدل بضم واي حافة وحنعب مريحان عب حافة مريحان عبنا محمد
maba dhibkaba waa ayaga dhibkaba waa ayaga waxaa soomaali gobollada u heshiin waayeen gobadool iyo dowlad goboleedka iyo dowladda xamar waa run sax mashruuciyada ayagaa qaata wax kasta ayagaa qaata ha shirka iyagaa lagu qabanooya Tuaco
آمين آمين أيه هي أيه يا معان هي شرف هاي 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 السلام عليكم هاي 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 والسلام سو مالي هاي واحد مركز تكرتان واحد مركز تناش أتوقعتان محمد فرماشي إنه سشرع كويمانين إنه حرام كويمت إنه جاجوس نكويمت إنه خائن نما كويمت إنه جارة كنستي إنه سن خبرة دولة نما كويمانين إنه يهاي خائن ودن إنه يهاي نين جارة وشقي إنه يهاي مرك أنا جوا عن ذي الله يهاي سومالي أي واتكو خلدنتين إنه تري هذا المدحويني واتكو خلدنتين إنه مدحويني تري هذا مدحويني ما أورن كرتان بركة ما هم مدحويني أوفيشلا adiga gaasni Soomaali ah Soomaalina ma soo dooranin waa loo soo magacaabay xil dibaannada ayagoo la soo magacaabay oo oday dhaqameedyo u soo magacaabeen ayaa asagana loo soo magacaabay maaha official doorasho uu ku yimid maaha wuxuu ku yimid tuuganimo kursi ku soo faristay wuxuu ku yimid jaajusnimo ku yimid waxa keensaday gaala keensatay waxa weey qaan wadan weeye maaragtay waxa weey maxay ahayteen nin aanan xishoonin weeye maxay ahayteen waxa weeye Soomaaliyeey fiirsada ninkani li keenaya ka fiirsada yaa idin haysta ka fiirsada yaa ka dambeeya ka fiirsada yaa idin keenay ka fiirsada yaa idin haysta fiiriya dib isugu noqda yaa idin gumaysta dib isugu noqda waxa weeye waxaad leeyahay maxay ahayteen Soomaaliyeey Maxamed Farmaajo madaxweyne idin maaha meel ka taliyana malahan may garatay madaxweynana maahan meel uu xukumina ma jirto kuqus qaata inuusan waxba ahayn waxaad ka garataan safiirka soo dhaweeyay ee ku sugahayay airport-ka safiirada ku sugahayay taas garta in li haysto dawlad ma jirto Soomaaliya ay waan li haysta gumeysi baad ku jirtaan gumeysi baad ku jirtaan waxaan idin leeyahay iska horeeya dawlad goboleedyadana waxaan leeyahay buuq inta iska qaataan maamul samaysta dadkiina iyo dalkiina hagaajista guriyihiina nadiifsada shacabkiina masaakiiminta wax u qabsada ma garatay nin walba gobolkiisa ha nadiifsado waxa la yiraahdaa dawlad ma jirto ma garatay wax dawlad la yiraahdaa ma jirto nin walba gobolkiisa calan xun iyo marag xun intuu saarto hays maamulo hays maamulaan leeyahay maamulna sameeya taasina waxa weeye waa taladii aan idin siinahayay weeyaan sukan wiilkan baa soo qabanayaa محمد علي جهاد محمد علي جهاد بالأسواق قبطي بالسوق محمد علي جهاد بالوحيان في الحياة محمد علي جهاد واكو سواق قبطي آوة كيتو هلو هذا الورالو هذا ما هل اسميه علي صباح الى هذا صباح بركي سقجاني ما مو باهنا يعني انت يكون دهان السوق يا فدرني ما يسقجاني من لسو استاغ وا واحد بلا ايد به دقل لهين وا وحان دقل لهين قف قا دوس دقل لهين ولا اسك دميا كاميرا ديس يسوق بالكا سوق قبتي ولا اسك دميا ما يقرتي waxaan leeyahay Soomaaliya iska dulqaada Soomaaliya iska dulqaada maxamed farmaajo ee tuugada madaxtooyada joogtiya qeyra duufle waxaan arkayay maanta qoraal lagu soo qoray media qeyra shir digi lahaa maxamed farmaajo diiday maxamed farmaajo wax ma diido waa la hayste maxamed farmaajo waa la hayste qeyra power uu ku diido ku kansal gareeyo malahan maxamed farmaajo waa la hayste hoggaankiina waa lagala wareegay may garatay waa maqaarasaar Soomaaliyeey taa intigiina galiya dadka beenta sheegaya waa dadka shacabka raba been inay u sheegaan inay idinka dhaadhiciyaan ninkaan inuu fiyow yahay ninkaan inuu wax diidi karo ninkaan baawar inuu leeyahay ku quus qaata
أهي داني انتو كربتي خير مركو خير جوجا بدلان جوجاينا خير وكبق هاي ما يقرتي مركو خير لا ربتينا داني بقول كحرتي وحير ربانا ويكسي عدين تاكو قوسقاتا نكينو سن نك وحبا هاين نكينو سن وحبا هاين تاكو قوسقاتا أهي نكو إنو سن وحبا هاين تاكو قوسقاتا باور كيادنا مرهن حنيه هذا مرهن أذاك هذا مرهن جسني ما ده هذا مرهن إسكدة يا بنت أجرى إديك كسو قريسان دتك كسو قرية ودتك في اللي مرقى فدية كدة هي محمد إنه يهين عافي ما تقبع هاي إسكدة هي نين واحد ديد كرا واحد قران كرا كدة هي نين باور كفدية محمد باور كم فدية غير رود لي بلغ باود لي فهد ياسين هاي ملكي له وفهد ياسين نو باور وحباور او كوهاية مجرتو كداية بانت جرائد كات كسو قريسان بركانو وايد كاقاناه إلا يهدى لبسطن يسمتين أيام حياتين أركيسين إلا يهدى واتكو قسقادلين محمد مدحا لوغة شراء هي ديسابيلي تووية والوها يا ماشي أركي واللوغليا باقنا ماها تانا ماها وان الله هايستا وانين جرن باور كيادنا مرهن كرتي ديادنا مرهن عقل ديادنا مرهن هدا يدي شيغي يا سوماليين دا سومالي دي شيغي كو وحان ربا رير مقار وبريهان كو هيا محاي هايتين كرسيغا نغا يسي سو سارني كرسيغا نغا كوني ما نغا كرتي دينا هورتا كرسيغا وحايدن كو كيني عندو عند السحر بعد كنت مادن خير الدوف اللي عنده كيمت كرتي يحني على لين كرسي كم سافر يسالين لكن سومالي هري وهاي وما ماذا نين أبال جلاوا لاركا لكن نين أبال بود الله ماركو نين أبال جلاوا لاركا لكن نين أبال بود الله ماركو ما يقرطي مرك إذا الله ياب ما هي رير مقرر سحر عليال إذا الله ما ياب هاي يو أهي كرسي عند السحرات كنت مادين دوق لحدين يسمتين جرة عند ذات كنت مادين رغم مدين ينحنيين كرسي وكميدي صوفورن براي منستر وان اللي كان صدي نين آت سحرتين وطلعان كتلقتين اي حبر وضطو ايا كرسي قيدين صوت سارتي مارك إذن كو حبر إذن كانتي انا قلومتاه ومادت كينا عايدان ماها أهي رير مقارو رير سحرولو انا قلومتاه ويهي انا دتك عايدان ماها أهي أنا جاي هبر قدر تدقان كده حياة نهاي ويلي أبتقي سبان نهاي ويلي أوقي سبان نهاي وحن أود وداك بانو نهاي ما قرت هذا سكوت يا إنسان قبيل إن سكوت درتان سكوت ما كان دري كرتان أنا جو ما دحوي نهنا شرفت له وحوي حاف بانا رعسن نهاي حاف بانا تاجر سن نهاي مريحان يهبر قدر سكوت ما دري كرتان بركي أدي جو عندك قيمت عند السحر قيمت تطل منت إنك كلا كلمة استلبقة من ماهم با إنك لومة تدوى حتى شرف لا هاي إنك لومة تيهيت كبرك الشرف كرسي وكنت ماتيني حاجه وعربت اقوال اللي كنت افكر ربت عاي كرت لكن دونت لي دبسد دونت هي غير سيروليا انا كرسي كو كيري عندات كنت ميت انا انا فرماجه ها فرماجه با كو كنتي ادب بيش ددك اسلام كره دايه ددك اسلام كره دايه ما قرتي دونت شعب كسوماليين كدونت هذا الدين ما يالي غير مقار اهي غير مقارو قول بان ليهي حاف قول بان ليهي حاف بان تاقير سنهي حاف واسدا شيكتي واسدا اتري قبيل مله ولا المله اهل مله قرابة مله اد ايدن كعشانيس مله محاما فرماتي اد او ليهي مجرتو وارير بو ويل او يهي رير افرق وبلا ليره هاد ويل او يهي رير بو جيبك او جيرا رير بو ان الليال او يهي وحاوهيه قالداس يا اسكولا ديكسده اهي ممتلا مريحان ما يقرتي كرسي وفريعيد وممتلا مريح محاما فرماتي ما يقرتي حافو وحان كلية هاي قالداس ايدين دهيسة قالداس وهوس فريسو اهي كل اول با قالداس هوس فريديني قالداس اول بسكو هوس فريديني يا قالداس تياتشوسينتو كرسي ايدين سو سارتي يا فرت كسار بركي حق بعد ولا هذا الدولة قبلت كأجا إنا نقصو فرجلين حق بعد ولا هذا الدولة قبلت كأجا إنا لقاها قصقصين حق بعد ولا هذا وقت كأجا إنا دمي ستين أهي بركي أنا نقو وجرب تأجنا حاف بركي حاف وأوضي نقمت وأوضي الصومالية
وأضيع قبيل شقة كلهاين وأضيع محيط مركز تكتل يا وناجع ما يقرتي مركب حوي حاف ولا جقر دري هاي جقر درد وما هم فرماش قصو بير كل منه وأنا قصو هرجنا جرب كيسانة تاجنا هاي وأنا كجرب تاجنا حافو وحوي وركع الشيء هاي والله بدأ سريرين شيء هاي صاب هاي إنه سو وحبا هاي ما هم فرماش إنه سو وحبا هاي إنه يهاي نلا هاي ستا خير الدوف ليا بالقر يفاد ياسين هاي ستا بعنا إنه سنا هاي تار إنه سنا هاي ما كان يك النوع عصو كليتا حقا يكسو نعصو حقا كسو نعصو قال إني كنت هجرتا إلا قال إني نحفر إذو إني كلا ورا ما يسير أهي ما يقرتي مركا كاسنا وحوية محايا هايتن تلدي مدحوينه إنا قل مدو أهي وحان هل كان آدي آد وقبو قادين هيا وان هل كان وقرب تاغن هاي وان كنت يرقلين هيا دولود قوبلات كسو السعودة بنادر استيت او حتى لدس هايو او حتى قبان قابل يدو لغوچيرو وحان لي هاي ويلكم قاعد مفرن باري دي كسو دوين هيا دولود قوبلات كبنادر سميستا عن شورتي نقار هاي دينا هاتو عن شورتي نها بحينين اسكا عشتا عد عن شورتي نها سينينا الباب مهيت كوبانان باحا اسكا سارا رقان توغدا اي قارا دا ايدين كانتاي اي ايدين حسو قيسا اي ارديري ني هاد العكو ريادين ايسا اي ابتحانات كني كتوجين ايسا اي ما فيا دا اسكا قبطا دولود قوبلات شرف لي اي بنادر استيدا اي رير بنادريانا سما مايستا او اسكو دفن او اه محايا هايتين ان هراب ايو رير حمر اهي ايو رير حمر مقرا ريسان هداد مدحوين النقطان ان محايتين ان محايا هايتين هرابو مدحوين كوحيقين سي رير حمر بركي رير حمر بنادر استيد ويد لليهين شركة كقيب قلية وينا شركة كقيب محيطين إليكو كومبليادة شركة قبسطان وينا دولود قبليات سميستان ود انتهين رير بنادريو رير بنادر وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما يقرأ نيسان تاسنا واطلا دي انسيني هاي بنادر استيد وينا يدي كسو لوين هيا وبركة يا واسكة يا بقركة كل وين كسو لوين هيا وينا محيطك عمها اسقبسطان تكلا وحال لي هاي لبضن إن دافد يا حمر أما إيه كم قيهين أما الربعين يسقسوا دياري علينا يعني مدحوينا كن غضان وحوي قرشها بنادر استيت وين أتقيب وين قالتان وين الله استن بنادر استيت وشيخ شريف يحس الشيخ أهي وشيخ شريف يحس الشيخ وإلا يهدى عن كلا ساري لا هاي شيء كذي س أهي وإلا يهدى عن كلا ساري لا هاي حسبنا سميستي معارض نسكني هيا هيا الدولة ده كل حجرا إيه شيسين هيا هيا الدولة ده يبرلمان يبرلمان كي أقل كسرة إيه شيسين هيا يمعية الدولة إيه شيسين يحفظ ليها ولقد ما كان إن معارض أو حسب سميستي أو هيا الدولة ده كم ده أو إيه شيسين هيا ولقد ما أركن سياسة النوع عاصة نقرأ ليسا مركز الشيخ شريفو وحوي هداد dawlad ku sheegtaan aan wadaagta raacsantahay oo soo shaqo tagtay adeer barnaanka u soo bax ahay annaga inaan ku kala ogaano weeye xisbiga adiga wadata hadda mucaarad tahay barnaanka u soo bax barnaanka u soo bax ma garaysaa xasan sheegna waxa leeyahay 4000 oo US dollar kaana askarta Soomaali si askarta Soomaali ba iska leh ayaga lagaaga gooyay canshuurta lagaaga qaaday mushaar baarlamaanka ka qaadata askarta Soomaali u celi dowlad goboleed banaadir laan la sameeya wayna la sameeysaan maxay tan uqaashiina dadka banaadir degan waa inaa dowlad aad u madax banaantihiin ee banaadir state maamul banaadir state waa inaa u soo bisaan shacabkiina dhulkiina waa inaa u sameeyaan maaha inaa tiraada annagana waa ku aftirsanaa banaadir state mana sameeyneyno dowlad goboleed banaadir state aqal gal maahan adeer waa inaa u sameeyaan waa inaa fadhiga ka kacdaan hadii in sameeyneynina waxa weeye banaadir state maba ka soo jeedaan ba shaqana ku milheeriin waa sheekh shariif iyo asa sheekh waa labada in isku diyaarinaya inay ku soo laabtaan wadanka i don't think sina ku soo laabanaysaan ahay i don't think sina ku soo laabanaysaan ahay barkee waxa weeye hore idin soo baranaana dad hore u soo baranay nugu ma soo noqonahay waa in kala wadani ah oo been ku soo galeen oo gaala wadanin
oo soomaali soo dooratay oo aan wada doonayno oo dalkeenna cadowgeen iyo gumaysiga naga saarahayo oo soomaalinimo ku midaynahaya magac soomaali raas casee raas gambooni waa inaan annaga keensanaa. taasna waxay ku imaan kartaan horta qof walba gobolkiisa xarxaarto maamul ha u samaysto. markuu samaysto oo la kala raysto, kabacdi dowlad ha la samaysto federaala oo u dhexaysa dowlad goboleedkao dhan oo kor ka xukunta kulligood oo u kala qaybsa xaqooda waxalaal wixii canshuura oo dowlad goboleedaha laga soo ururiyey, kabacdi lagu dhiso waddanka lagu dhiso oo canshuurada dhan la isku keeno. laakiin aniga canshuurteedaa qaadanaya, canshuurta banaadirna waa ku leeya no. ana canshuurteedaan qaadanaya, canshuurta galmudugna waxbaan ka leeya no. waxa weeye nin walba gobolkiisa canshuurtiisa isagaa iska leh ahay. banaadir state ayadaa iska leh. banaadir state waa inay maamul samaysataa. taasaan ku bogaadinayaa, taasaa ku soo dhaweynhayaa, taasaana tala ku siinahayaa ahay. may garatay? marka waa idinka sii tegahayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. caasimada soomaali dad baa iska layna adeer. kenadiidow caasimada soomaaliya dad baa iska leh, qabiil baa iska leh, qabiil buu u magacaaban yahay. nin walba gurigiisana asaa ka naxa, nin walba gurigiisa asaa ka naxa. gurigaaga ma jecel in lagaa wasakheeyo. gurigaaga markasta waxaad jeceshahay nadiif inuu kuu yahay. gurigaaga waxaad jeceshahay markasta ammaan inuu kuu yahay. gurigaaga waxaad jeceshahay inaad ku nasataa jeceshahay. waxaa iskale qabiil baa iskale, qabiilka iskale ayaa maamul u samaysana nomor magaalo madax dambeeto. dad baa iskale magaalo madaxbad, dad baa loogu yimid magaalo madaxda. marka gobolkaaga keenidiidow hayso, cidna kuguma haysatay, canshuurtaadan hadaa iskale. laakiin ha usoo hanqaltaagin gobol aada lahayn inaad tahay caasimadii waayo waxbaan ka leeyahay no. caasimada dad baa iskale, dad baa iskale, dadka iskale baana dhisanahaya, waana ku bogaadinhayaa, waana ku kicinahayaa, waana u istaaganahay, waana kula talinahayaa, mar kastana waa ku dhiirigelinayaa gobolkooda inay goostaan, ayaana inay maamul goboleed u samaystaan. may garatay? ama diida ama ha diidina, idinka idintaa laadeer. kole dadka diidahaya waa dareysanayaani, dadka raba labada caan inay afka ku cunaan waa reer ilka weyne weeye, waa reer ilka weyne. dadka raba labada caan inay wax ku cunaan weeye reer ilka weyne weeye. marka waa idin garanahayaanu dadka diiday, ama diid ama ha diidin, waa lagu fadsiinhayaa ahay. ama diid ama ha diidin, cid ku dhagaysana sarmale waa lagu fadsiinhayaa. mar dhowna waxaa idinku soo xiri doonaa insha allah bismillahi kariim, ayaamaha dhowna waxaa idinku soo xiri doonaa caqilada banaadir state. ma garanaysaa? waxa weeye insha allah bismillahi kariim aniguna garabkiinaan taagana. ma garanaysaa? marka waa idinka sii tegayaa, khayr baan idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa, sidaas iyo nabadgelyo iyo nolo kulanto. waxaa la yidhahda dowlad ma jirto. riyadana iska daaya, beentana iska daaya, khayaaligana iska daaya, maxay tahay madadaalada iska daaya, maaweelada iska daaya, shacabka marin habaabinaysaan iska daaya. dowlad ma jirto, waxaa la yidhahda federaal ma jirto, state madax bannaan ma haysatid, qaran ma jiro, qarankii waa burburay, dowlad madax bannaan ma haysatid, federaal ma imaan karta haddaad state iyo dowlad iyo xukuumad haysanin. waxa weeye khayaaliga iska daaya. soomaaliyay nin walba gobolkiisa, nin walba gurigiisa ha xarxaarto, gobol gobol ugu soo xadgudbi kara ma jirto ahay. puntlandna waxaa leeyahay banaadir state amar ma soo siin kartid, gobolkaaga ku ekow, haddaad rabto gooso, kolleyba intaad sooriya sanaag aada haysatay somalilan baa kaa qaadatay. gobolka adigaa leedahay heeso, maamulo, gooso, sharci u dejiso. laakiin banaadir state dadka maamulkooda haya ayagaa iskale, ama isla shaqeeya oo maamulka wada wadaaga, ama waxa weeye maamulkaaga gooso, meesha harta kala dhac, cidna kuma haysato, cid ku haysata male ahay, cid kuu diidan male, ra'yigaaga aday gaar kuu tahay ahay. ma garanaysaa? haddaa madax banaanaynaysay, haddaa go-aysa, aday kuu taallaa, cidna kuma haysato budlaanay. laakiin anigu waa ka soo horjeedaa inay budlaan soo fargashato waxbarashada xamar banaadir state ahay, waa ka soo horjeedaa, ma i fahmino? markay waxbarashada shaqo kuma leh, haddii iyada waxbarashadeeda goosanayso ayaday u taallaa, choyska iyaday u taallaa ahay, gooso. hadduu maxamed kuu siixaa inaad goosatid, gooso.
هذا قوت الله نول بقبل كيس سجع إسكاله سو مالك على تكتي أهي مركها وحوي سومالي خير بعد كي قلت تقولي يكون بعد كي قلت تجي سداء ينبت قليو ينول كلام تا وكسوا قبتا هاي هارو وكسوا قبتا ما يقول ترسل إيسا وكسوا قبتا وكسوا قبتا إيسوا قبتا وكسوا قبتا ما بسر هاي وإذا كسي تجي هاي مرة بيئنو قبتان ومالين هاي marka way idinka sii tagaya Soomaaliyeey marka waxa idinka kaga sii tagaya insha Allah bismillaahir kariim maxay digriyaan baa idinka kaga sii tagaya ma sha Allah waa bil Ramadaan Ramadaan kariim baan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay waxaan leeyahay Ramadaan ka kartay Ilaahay caafimaad cimri dheer ha nagu gaarsiyo may garatay marka may Soomaali run marabaan Abdul Somali itu wujud ceri yang banyak khayari nisbui mada. Somali itu wujud ceri yang ane gua berroti istu direction megaratai. Ina Somali kalau orang kaya bahan an haki sulu megarat usoh cisto because Allah itu dar ane gua direction orang kaya kalau Somali bahan na an wahbasirin. Makan kasna wahisana. Makan kasna wen wujudnya. Makan Somali itu pun tempat cila. Khayari gua ceri yang banyak ceri yang خائن لماذا يتشعليهن قبيالة يتشعليهن محايا هايتان وحي يتشعليهن هم قروين لماذا يتشعليهن إنا إيا كلي قد وحونان بي يتشعليهن ولا القد باها وحبا وما أقلو حقي سو ما أقلو داد كي اسكو ديران لابدي قفو محايا هايتان واسكو ديرا هيا سانانيق وحو هلو مالك نبكو هايستا سو مالي دو هاوي وحاسد نمو وحقير وقبيل تشعيل وهم قربني وإسكو دراء ما يقرتي وإسكو دراء إنا يدك إسكو دران لبدي قفة ولا على إنا إسكو دران ما يقرتي سومالي عقوبة هاي ستة وبين ما يقرتي شوي ولي قدنا وحوي خيالي قاسي كتير ساسة كده بلا لابن رقم بيكت إكتير سومالي مركي وحوي سومالي إسكت ده رقم كفوي شغل رقم كفوي وتبن فيس ما يقرتي تبن وجهي تبن هذا ما يقرتي waxaan leeyahay Soomaaliyeey dhaqanka fooshuun leh diin islaamna waa sheeganaysaa iska daaya hal waji yeesha hadaad qofka rabtaana waa rabtaan hadaad diidana waa diideen iska daaya toban ka fays ahay antaa saayid leeyahay khaaynimada iyo maxay hayteen iyo istaba marinta iyo beenta aad dhaqanka ka dhigateen iyo maxay hayteen khayaamada aad ku jirtaan iska daaya فين يدولدها واحد وهرتين بين يخيامه يتوغنمو يدح يباب يقبيالت إن أتتكو قفكو كتاقير قفكو كعايدي ما يقرتي وعوية إسكدايا سومال نمو سو إستاقة دلكين عدو إن أتكو حريستان وسو إستاقة دلكين إن أتعدو كحريستان هدا ديدان مربا دي حاسوسان دونتان أهي مر أياد حاسوسان دونتان أهي anugu markasta waxaan ka hadlaa way soo baxaan waxaan sheegaa way soo baxaan ahay waxaan cabiro oo dhaho waxa saasi u jiraan bayna u dhacaan ma garanaysa waxa weeye inda dheer yeesha hurdadana ka ka dantiinana aqoonsada beenta iyo khayaaliga iska daaya ha waxaan leeyahay halkaan wadiraya fariin beesha caalamkaan u dirahaya qaramada midoobaan u dirahaya international community oo maray dawladaha galbeedka aan u dirahay waxa leeyahay aniga ah idil abdullahi farmaace anigu shacabkayga waa la qaybsanaya waana u sheegaya markastana waa u taaganahay dalkeena inaad isku haysataan dalkeena inaad haysataan dalkeena inaad ka dhigteen qayb iyo xukun inaad kala jarjarteen calan noo saarteen iniidan rabin inaan heshiino may garatay soomaalinta isku timaado inay heshiisaan inay rabin dhibaatada dalka ka jirta iyo qaraxa inay idinka mas'uul ka tihiin idinka inaad raali ka tihiin dadka qaraxyada abaabulahaya ee sunta keenahaya ee dadka laynahaya ee ilmaha kaliyaha kala baxaya ee ilmaha xadahaya ee gabdhaha faraxumaynahaya inaad idinka mas'uul ka tihiin
inaad idinka u keentaan nin banninkuu ka xun yahay oo shaqaale idin ah inaad kursiga soo fariisisaan si aad dalka Soomaaliya iyo khayraadkeed iyo badaheeda aad u milkiisataan ood u qaadataan ood u kala qaybsaan Itoobiya iyo Kenya. Anu waan idin ogahay siyaasadda Soomaaliyana inaad ku lifaaqantihiin waan ogahay, siyaasiintii Soomaaliyeedna inay jaajuusiin idin yihiin oo Nairobi idin fadhiyaanna waan ogahay. Waa la socda oo idinla shaqeeyaan oo ku leeyihiin kursigaana igu soo fariisi, kaas kursiga ka deji anaa kursiga ku fiicana anaa waxaa rabta kuu siixiya aniga kursiga igu fariisi. Waa idinla socdaa, waxaan idin leeyahay dalka nooga baxa, dalka fidmana loogamakiin horeynine inaa isku dirtaan xabada isugu dhiibtaan qabiil qabiil u gala goysaane. Dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Amison dalkeena wax uma qabato, lacagahaas idinaysaa waadeen dalka Soomaaliyaad ku leedihiin. Ilaa iyo haddana Soomaali confuse-koodi federaalka aadna dul keenteen ayay Soomaali kale garan laayihiin wuxuu yahay federaal ahay, wuxuu federaal yahay. Ilaa iyo hadda iyo state way ku wareersan yihiin. Naga baxa dhibka dhan idinkaa nagu wadee, naga baxa. Iyo nimankiina ambaashitoorayaasha ah ee eerboorada u fariisanahaya, nimanka aa keensateen, naga baxaan idin leeyahay. Amisona naga kaxaysta, dalkana nooga baxa. Qaraha idinkaa ka wada, Al-Shabaab idinkaa fandhigaraya, idinkaa raba shacabka Soomaali inaad xasuuqdaan. Raalli baad ka tihiin raggan filla marqaan fadhiyana ee reecanda wadaaga iyo midka magacay la wadaaga ee khaa'inka oo jaajuuska idin ahna maxaama farmaajo idinkaa keensadee ka hor dhaqaajiya shacabka Soomaaliyeed. Idinkana naga baxa, idinkana hee naga baxa. Anigu intaasaan idin leeyahay. Maalin kastana waan u sheegayaa shacabkayga Soomaali waan ku guubaabeyn karaynayaa ilaa ay idinka saaraan, ay hurdada ka toosaan, ay ogaadaan dalkeenna gumaysi inuu haysto. Taa ogaada, taa ogaada, ma garanaysaan? Nooga baxa dalka, amisoonkii nooga baxa, dayntiinana ma rabno, xoolana idinka ma rabno, khayraadkeena annaga iskale, baddeena annaga iskale, barrigeena annaga iskale. Nooga baxa international community, beesha caalamka nooga baxa. Ahay maxaama farmaajo, waxaa ku sugaysa adigana Kampala Accord 2, waxaa ku sugaysa Kampala Accord 2. Kolleyba hadda ma fiyoobid, waxaa ku dhiman jaranjaran intii lagaa tuuri lahaa. Kampala Accord 2 ayaad qarka u saaran tahay, waana ku sugahayaa anugu. Waxaa ballan igu ah shacabkayga Soomaaliyeedow oo mar kasta idin sheegaa oo aan mar kasta idinka ballan qaaday, Sheikh Shariif ninkan khaa'inka uu idin keenay uu haddana idin dhakanahayo, sababtuu ku keenay iyo khaa'innimada ku keenay iyo faroorka uu Mareykanka ka galay ayaan idinla qaybsan doonaa insha allah bidnillaahi kariim. Ahay taasna horaa idinkaga ballan qaaday, markaasaan bannaanka keenahayaa Sheikh Shariif inuu mas-uul ka ahaa ninkan shacabka Soomaali laynahaya asagaa idin keenay. Khaladka waxaa iskale Sheikh Shariif, khaladka dibindaabyada dalka baabi'iisa Sheikh Shariif baa mas-uul ka ah, sababtuu ku keenay yaa iyo sababtuu ku keenay uu Prime Minister-radii kaleeto uga fiicnaaday maxaa ma farmaajee iyo faroorku ka soo galay Mareykan asaga iyo naagtiisa. Waxaa igu ballanaa inaan one day idinla qaybsani doono oon bannaanka soo dhigi doono. Waana idin sheegay inaan idin sheegi doono idinla qaybsan doono. Waana idinka tegahayaa, waana idinka tegahayaa. Rabadaan kariimaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heeskaana waa idinkaga tegaa, digrigaana waa idinkaga tegahayaa. Dhegaysta اللهم صل على سيدنا محمد حبيب الله كسلم سلقينا سلقينا كسو قرا سلقينا الدقرقي سيدنا سار النبي عليه الصلاة والسلام كسلم يا رسول الله كن سلم عليه الصلاة والسلام وريا كلا بقيلين سلم جينا كسو سلم سلم عليه الصلاة والسلام لأن عايدة وصوق ورتاني أفهم هذا سلم جينا النبي عليه الصلاة والسلام كن سلم الله الله
يا حبيب الله لولا يا حبيب الله يا حبيب الله قول الله يا حبيب loyal baan u hay xamar banaadri state loyal baan u hay ani lula waka qaaday sheekh aydruu soo dhow assalaamu calaykum raxmatullahi rabadaan kariin rabadaan mubaarak soo dhow walaalo lula muhammad يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب
حبيب الله رسول الله رسول الله يا رسول الله السلام عليكم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم والنبي جينا صوبنا هاي رسول كده محمد عليه الصلاه والسلام باني دين ساري واني في كسي تغي هبين وناكسن رمضان مبارك الهي وحان كبري هاي رمضان كرمضان كرت عاف ماد انه الله ان غارسيو عمر ديري عاف ماد عفس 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 بان عفس يا مسامح خير بادي ديك تغايا الهي دلكينا هنو بدباديو الهي شعبكينا هنو بدباديو الهي قرحيه دلك فجر الهي انغا قبطو الهي سومالي غانتودا ميد الهي اسكو غليو سومالي الهي حوالاليو الهي سومالي دنتودي دنتودي دلكودا اي جعيلكا دلكودا الله توسيو ما غراتي الهي سومالي جاجوسنمدا غالد اي هوس فديان الهي سومالي هاك مهيتين هاكا سو دحسارو دنتودن ها كرتان دلكودن ها اركان اني دلكودي اي غعما اسكو قبسدان عدوغنا اسكا ساران عدوغ دلكين او سو سوقدن انو دلكا لا نوغا قبطو marka soomaaliye waanid ka sii tagaya kulligeen waad wada jecelahay ma hayna idin wada nabahay laakiin markasta xaqaan u hadlaan xaqaan u hadla xaqa ayaan u hadla marka xaqa iyo qofka runta sheega waa eeb sheeg ma garatay qofka maxay ahay tabeenta sheegar waa wanaag sheeg marka markasta aniga xaqaad igu iimaaneysaan qabiilna igu iimaaneysaan soomaalinimaad igu iimaaneysaan qabiilku waxa la yiri waa la isku kartaa laakiin la isku raacdaysto marka ان شاء الله ان شاء الله الشيخ عيدروس والهي نبدا نغو غارسي سونكا سونكيسا كليتو الهي سونكا ان اجركيسا حسناتكيسا الهي هنسيو ماركتي دنبيغينا الله بربريو الهي دم داف بان ويديسرينا marka waxaan leeyahay Soomaaliya ay ha noolaato Soomaali guul baan leeyahay Ilaahay dawlad caadilan dalka Soomaaliya u keento Ilaahay tuugadan dalka joog dadka laynaha iyo dadka qaraaxyada ku dilayna inuu Ilaahay ka qabto marka waxaan leeyahay khair baad ka tagay habeen wanaagsan sida ay nabad galiyo afisi masamah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh